السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيب الله يا رب خلق الله يا نصتي سلام عليك سلام عليك. أد بعد ذي سلامي أد سينا قدوية برامج كان سيشر قريب جارسية ميل والبا قلو والبا قويس والبا قلو والبا الله ربي والله والله ما السون تبقى صغري ورا هدان صون تيم حقاقا حلقة ميال السومي نضع وحكو لي مسون تنميا ورا هدار حلقة انا الحلي ما مهردان بلقوشي ولا فريدي سيكو دي برامج برامج هو حساس عاوه سيكو دي دبان سيكو دي وخلق الله وغنوتي السلام عليك السلام عليك. هلا وذ قد بيبرامج كان سوشيال جريا جروب ذا بيجا أدنى السلام يا دنيتي أصحاب تاخير السلام سام حنود يسوع السلام يا الله ما صدق سيف عم لي مغلسان كرم كسبو هي كرم تبغى وقف فاير سو قراي. السلام عليكم والله الواحد كاع عصريه برامج كل مو بلا امن وعو اساسي وماشي بده بيسعوا ودا ولاستي مركا واحد كاع عصريه برامج مركو بلا مو ان انتروداكشن كدتك شرحه ليت مي اكسبلين وحنا ماشي وي متعاو الى نشرحه كدبنا انا في سوق بدون ان شاء الله كورسا وماتي ويكاسنا وانو شيغي برامج كولي مان بلاوين انا جي بان بلاوين بخدلين حتى يسو قراعدان يمكن ما حكى هل دولتان هلو ها وادي قسو علي سي ادي قبي قسو علي ولي مان بلاوين برامج نو لايف مان كوچرا لايف كي قادر اكتين مكان لايف كي قادر اكتين لايف مان كوچرا برامج كالا سيو دو قدبيو قروب بدا كسو شرق ريا انتين دنيا وكالي هرتا لايف كان نغا تشير نيو هذا يبا نغا تشير لايف كي نغا تكنيو لا قفكا نغو نهار الكيبا بلا مبات ربطان اللي تسوق بسو ميو وين تورتا سيما عقل قول قوت كي كتشرة عقل ما رأي دي نغني ور لايف كو مركو قفكو هالو ايو قضب كا هالو قفكو مركو بويتس كا هالو ايا الله سوق بتا انغي بابا نهضل بي انغي مهرتا نهضلو انكا هضلو وحان برامج كا نرنو ينو كا هضلو ترى بحين بوسكو جرا
arrimo badan oo codad badan oo haya isugu jira isgaarsiisa marka hore koorka la buuxiya siyaasha garay aadna wadi salaamaya intina salaamaysa meesha dad badan baa runtii salaamaya asxaabto dhamaad salaamaya dhamaan tiimba waana soo dhaweynaya waxaan ka hadli doonaa arrimo badan waxaan ka hadli doonaa markaas isgaarsiisa oo gruubada ku shaqeeya shaqadiina qabsada isoo eegina qabsada shaqadiina anigu shaqaan leeyahay iduna shaqaan leedahay shaqada wala kale leeyahay soo ma shaqadiina qabsada adareeya shaqadiina qabsada ana shaqadeedan qabsanaya soo sama soo saas kuma socono way maasha allah waa maasintiin rag badan baa shir gareeya waan arkayaa waa maasintiin si gudbiya gruubada dhiga waxaan caawa falanqayn doonaa waxaan caawa falanqayn doonaa oo aan si fiican u dul istaagi doonaa dhowr arrimood kow waxaan ka tala bixin doonaa qof walba caawa talaa laga rabaa fiifa cag dheer baa soo qoraya okay daada cid horta qof walba meeshan iga daawanayaaba isagoo cid unbu taageersiin soo ma garan waxaa jira dad badanoo daaroodka laftiyood oo sheekhaa taageersan baa jira waxaa jira magaraansaa niman badanoo iyaguna habuuyo oo iyaguna taageersan ogaadeen baa jira dadku way isku dhex jiraan lamana yaabay naadir ciddaa doontaadu taageer meeshan waa xurriyo waa waxa weye waa idaacadda xurriyaa lala idaacadda ma fahamtay magacii waxaa ma soo qororta laakiin waa iska xurriyo qofku wuxuu doono taageeri karaa laakiin tala bixinta aan rabno caawa aan rabno qof walba inuu ka tala bixiyo waa su-aasha meesha ku qoran su-aasha meesha ku qoran waxay tahay waad arkaysaan waayahay barnaamijkana sii wada gudbiya oo sii sheergareeya intiina ila socota magaraansa frandiska dhow ila ah sii gudbiya barnaamijka waana gelaya haddii alla idhaahdo waana mahadsantihin nin baa waxaa ku qorantay raaso raasa mid ugu qoran wiil baa waxaa ku qorantay raaso warsamay okay waa magaaladii dhameyda la isku haysta weyn raaso waa magaaladii sheekhaasha nimankaa sheekhaasho magaalada ayaga iska leh raaso waan ku salaamaynaa walaal adiga reer raasaba waad salaamaynaa way aadna waa mahadsantihin saa bagaraansa durba barnaamijka koormka usoo bixiseen siina gudbiya intiina ku jirta way horta codad baan hayaa codadkan hayaa caawa tirabeel codadkan wallahi caawa hayaa waa tirabeel waa yaabi doontaan waayahay ambaris xataa codadkiiba iska ka dhex galay codadkiiba xataa iska ka dhex galay ya ragga sheekhaashu waa khatar wallah sakinkiiba cod bay kusoo tuurayaan saasaa dhacday iyagaaba abdatea aniga warka ugu badan ma soo helo iyagaa soo hela iyaga dadka xaggaa joogaa noo soo dira haddii aanay magaraansaa noo soo direyna dee barnaamijku maba u socdeenba dadka barnaamijka nala wada wadaa waa dadka na daawanaya barnaamijka magaraansa ay kilibada noo soo gudbinaya weya dadkaasaa magaraansa nala shaqeynaya cagdheer iyagu waxba kusoo dira maayan cagdheer waxaa sidin moogta cagdheer maxay kusoo dirtaa iyadii baaba la haystaa way wiilkaas wuxuu joogaa raaso magaciisa mubaarig buu ku sheegay waan shidi doonaa kilibkiisa aad baad mahadsantay saaxib mubaarig si aad magaraansa barnaamijka aad noola socoto mar walba ee codadka noogu soo direyso waxaan ku leenahay codadka soo badi codadka soo badi qoladan cagdheer dhiigga ku kacee codadka soo badi baan ku leenaha waa mahadsantahay ilaa waxaan ka hayaa 7 fiidiyo baan ka hayaa inta kalena waxaan rajaynayaa walaalkay mubaarig oo raaso jooga oo mar walba ay soo dirayo codadku uu ku mahadsan yahay aadna waan kaga mahadcelinayaa si gaar a weliba okay bal codadkii uu isoo diray bal aan maanta dhegaysto markaa barnaamijkana hala sii wada sheergareyo sii gudbiyaadare waaye waxaan geli doonaa waaye codkaan ku bilaabi doonaa mee codkiisi dhegeyso codadka horta marka hore aan dhegeysto anaa dhegeysanay marka hore sheer gareeya war yaalahen sheer gareeya sheerta ma taqaana miya gudbiya bar dhegeysaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum barakaatu salaam kadib intii bugta allah caafiyo inta inaga bugta cabdiqaayim maxamed wacays iyo sheekh yuusuf cilmi salal iyo cabdullaahi jikre bedel iyo ay ugu waaweyn yihiin ugu cuslaayeen allah aynoo caafiyo ilaahay baanu baryaynaa ilaahdow noo caafi ilaahu caafi ma maqlaysaan codka dhegeysta nio codka dhegeysto ma maqlaysaan si fiican ma maqlaysaan
هاي صغرى هاي صغرى وي بلديسو دلت اللو دعيني ما دلت اللو عقبه بلديس لا هذا هانا صغرى عيني وكادي وكادي والا وكادي صغرى عيني يانو كبلوغي مرضا ما هي صغرى عيني انتا مركي عن كبود بو وحان اقود بيا واني اين حريق هلو وصيق لي برامجك حق وربحنتا ان dagaalada iyo waxa dhacaya iyo jigjiga dhexdeeda iyo dawladda iyo reer Cabdille wixii u dambeeyay ayaan idin soo gudbinayaa wixii hore waa kan idin soo gudbiyay shalay waa reer Cabdille WhatsApp مالين تحبين هل ساعوين هل ساع فرقة دبدي سيبان هذا إذا نصو هل ليا ما حبين كان نصو قلي واللبي طبعا كهرب الله وتلادة تاريخ دو سيداوي وحي هوري سيدي آني دين كشيغي مبو أها تقالكو شلق قلب ودن بيسي وليسكو مخرب سدي on blog yes kida waxa caatin on blog yes kida leysanay si gudii barnaamijka dhowriyo soddon nin way ku dhimatay halka oo sheekh aasha inagana halka waxa inaga dhimatay saddex wiil oo halka ku nafbaxday dhageysi tan tan waxa loo soo qaaday oo ku dhintay afartaas ku dhimatay dagaalka guud ahaan markii la isu geeyo maxaan ku dhahdaayay inaga waxa inaga dhimatay labi iyo labaatan nin baa inaga dhimatay iyagana waxaa ka dhintay sida la cadeynayo meelo badan iyo waa la isku dhex jiraa laga soo cadeeyay sheekhaasta dhexdeedii iyo waxaa ka dhintay 97 nin ayaa la xaqiijiyay shanna hada dhaawac bay u dhinteen baa la leeyahay laakiin adigu bal shanta ka dhintay aadan ku salaamay hal gudbi barnaamij shargreya dagaalkiina halkaas ku joogsaday reer Cabdille saddexdii labadii gobol ee Nogbeed iyo Erar way tageen dagaalka way tageen ragii maalintii hore iyo habeenkii hore waxaa celiyay aad u celiyay nimanna yuha oo wato nin fulamuga oo korneyla oo berber iyo wax la yidhaahda mooye ninka waa lala diriray waa la iska celiyay quriga la isu soo rogtay way bal codka labaad intaan u gudbin codad badan baa la soo diray aad u maasiin dhalinyaradu bal waxaan rabaa marka hore cod nin kale oo aan isoo wado magaciisa ninkan waxa la dhahdaa qalbi dameer baa la dhahdaa ama qalbi dhagax waa noocaasa magacaasa loo yaqaanaa barnaamijka la sii wada gudbay si shalgaraya gruubada dhiga meelaha dadka ugu yeera way qalbi dhagax waa nin magaraan saayay ku shaqaysta magaca soomaalinimada oo mar walba yidhaa soomaali baan ahay shanta soomaaliyeed aaminsanahay laakiin wuxuu taageeraa oo ka mid ahaan jiray jabhadda qabiilka ee loo yaqaano Onolof. Onolof waa jabhad xaafad ay iska leedahay weyn, maaha jabhad loo dhan yahay maaha ninka yidhaa waa loo dhan yahayna waa beenti weyn kataab weyn. Jabhadda Onolof loo yaqaana waa jabhad xaafadeed, xaafad yar baa isugu ururtay, qabyaaladna way ka shaqeeyaan, waxaana taa kugu daliila ka afhayeenka u ah la yidhaahdo walba cadaali rimooga mid la yidhaahdo oo leba aad arkaysaa jabhadda xoreynta ogaadeeniya ogaadeen buu ku celiya mar walba dadka meesha degan ee jigjiga iskale ma ogaadeen ba waa maya dadka deegaanada kale degan ee magaraan saayay ilaa hawdka degani ma ogaadeen ba waa maya dadka kale ee iyaguna magaraan saayay imikada magaraan saayay sheekh Cali ma ogaadeen ba waa maya wuxuu had iyo jeer ku celiya ninkaasi jabhadda ogaadeeniyana waa tii la sharxi waayey ogaadin ilaa hadda aabihii dhalay waa lala'i anigu believe me or not aabihii ogaadeen dhalay waa lala'iyahay horta aabihiinna idin dhalay inaa isoo cadaysaan weeyaan saddex habeen baan idin sugayaa saddex habeen three nights baan sugayaa saddex habeen ayaa waxaan idinka sugayaa idinka baraynaa war aabihiinna idin dhalay noo cadeeya kuu ahaa waa lala'iyay aabahood waa lala'i mid ku sheega inanka kii ugu yaraa waxyaabaa lagu qosla kamid a ogaadeen waxay ku sheegeen inanka kii ugu yaraa waa kow waxay ku sheegeen ogaadeen dhul bay ku sheegeen waa laba saddex ogaadeen waxay ku sheegeen oo ay magaraasa yidhaahdeen
wuxuu magaraansa ahaan jiray dhul iyo qof iyo magac xoole xoolaha loo bixiyo ogde ogde wax noocaas saddexdii magac waxa weye waa saddex magaco faalsa ilaa hadda waxaan laanahay magaraansa ogaadeen magacoodii cid noo sharaxda ayaan laanay horta aabihin aabihin baa laleeyay aabihin niidin dhalay ayaa laleeyay ina hadashaa miyata marka horta aabihin niidin dhalay waa inay keentaan saddex habeen baa isugu yahay imika I'm wearing you three nights baan isugu yahay no answer qofkan garaacaba no answer buu leeyay no answer laguma jawaabayo koolkaad garaacday waa mashquul koolkaad garaacday waa mashquul the call that you call it is busy right now ayuu soo qoray waraa yar wixiidin dhalay soo cadeeya wixiidin dhalay waan idinku celinay ma maqlaysaan horta si fican ma maqlaysaan ma maqlaysaan codkaa gabnaada diiday ogaadeen wixii dhalay waa laysku haystaa ogaadeen wixii dhalay waa laysku haystaa lamana cadda lagumana qancin dadkana maydu qancin taas waxa weye waa ta ogaadeen ku saabsan weyn arrinta ogaadeen ku saabsan barnaamij kala sheergare si gudee sheergare maxaa gacmaheeda haystaa gudbiyo gaarsiiya ogaadeen kan ula hadli gaarsiiya oo caawa maca waxaan ka hadlayaa ninka qalbi dhagax baan taariikh aan ka hayo oo very dangeral caawa dii sheegay taariikh very dangeral oo laga hayo qalbi dhagax ninka laleeyay qalbi dameer baa loo yaqaana qalbi dameer aqliga dameer buu kaga jiraa bashiir aad baan ku salaamaya si gudbiya gurubada baan ku sheergareya soo magan marka waxa weeye aniga oo ka hadlaya arrintan iikaadi qof kale soo garaacayo halow waasalaam barakaat yaa taadu haye war maaha ogaadin soomaali annagaa kulay imika maaha adu ma ogaadeen baat ma tiidin soomaalidi adigoo ayaa adigoo ayaa marka adigoo ayaa iyo kula dhasheen war dhegayso anigaada hadday kula dhasheen etoobiyan baa kula dhashay de etoobiyan baa kula dhashay maaha soomaali maaha dhegayso walaal dad kale soomaali maahe dad kale baan magac ogaadeen maxaa loo soo gabi waayo dhegayso magac ogaadeen maxaa loo soo gabi ii sheeg magac ogaadeen maxaa loo soo gabi muxuu taagay ha war absamaha nugu booda absama kumaan weydiiyan ogaadeen qoranku weydiiyey ogaadeen kelmadda magac ogaadeen qoranku weydiiyey ya ogaadeen dhul baa laydhahdaa waa run ya maxaa tiri waa laga raraya dhegeyso horta arrinta waa laga hadlaya walaa dhegeyso waxaa layidhi eeg horta dhegeyso dagaalka ma jeerteen waa ku jiraan soo maaha idinkuna waa soo gasheen marka deer dagaalka marka imika waxay noqonaysaa ogaadeen ma jeerteen iyo sheekhaal bay noqonaysaa soo maa wallahi saasay noqonaysa wallah mee dhegeyso ka bax meesha wari anaag yoxme naag gaaso mila baa kusoo wacay baqbaqdaas waaya ka war waxaa kusoo imika waxaa dagaalka kusoo biiray ogaadeen iyo majeerteen weyn soo ma arkaysaan waa arkaysaan wiilkan wuxuu aha majeerteen marka dagaalka yacnii dee sheekhaalba intaasoo dhan labada dagaalamaysa soo ma way waayay barasho wanaagsan majeerteen kusoo biira waxa u taraysaan ogaadeen hala arkay kusoo biira welcome to the hell cadaabta kusoo dhawaada waalaikum salaam wargaad soo dhow barnaamijka la wada sheergareyo si gudbiyaadeer gurubada dhiga ha ha adna yaatay waa kaa qaaday qulamaata adna ha warsan geli ma ku jirtaa dagaalka adna sheekhaaliyo ogaadeen baa is haystay adna ma nin warsan geli aata xaggee adugu raacsantay bal noo sheeg maxaa tiri kusoo celi maxaa ishaya maxaa tiri kusoo celi yaa ishaya baa tiri yaa ishaya bal ugu soo celi dadku waa ku dhegeystaan maxaa tiri yaa ishaya lafta ogaadeen ka mid ah ishayan waa magaciida soo sheeg bal kheyr cabdulle qabiil kasii hoosay mama garanaysa miya bal horta soo baan warsangeli nin warsangeli aa tahay waxa weeye bikulli ixtiraam soo baal cidda ishaysata kadib markaasaynu ka hadli doonaa maba garaysid ba qolada ishaysatay ma garad waa ka xumay way qof kale aan soo qaban doonaa aan siin doonaa
wiilkaas uu warsan gali buu ahaa waxaan uu yidhi ma garanaysay laf maba garanayaba isagoo oo ciddays haysata ma garanayso ciddays haysata hadaad garanayn maxaabad haddaa cid maxaad cid ugu yilinaysa marka meel ceeb ahayn adoon garanayn labada qof ays haysta ama dadka ays haysta dagaalka cid u dhexeeya adoon garanayn inaad cid ugu yilisa soo xaaraan ma waa xaaraan wey warsan geli niman odayaalaa tiin oo garaadaa waxaan ku oran lahaa ukaadiya dagaalku waa adeer waxa weeye xaggii hoosuuli maraya ha asalaam aleykum soo dhow ha waa kaa qaad walaal soo dhow maxaad ku daraysaa adigu yaatay adigu waxaad ku soalaysaa waay adigu garxajisa xaggee taagarsantay haye u jawaab haye cawa fri idaa cadu waa xuriya weyn cid walba waa la sii deynaya caw cid walba waa la sii deynaya haye maxaa tiri ninkaa ma jeertay maxaad leedahay waa maxaad ku sheegtay magac xun baad ku sheegtay ninkaa maad jeertayne magaca xun aad ku sheegtay wa subxaanallah war haye niyo dumarka gaari dumarkooda naga daaya maxaad ninkaa ku sheegtay maxaad tiri ku socodi nin wadaaf soomaaliya tii haye sii wada shargaray barnaamijka waan gartay markaa nimanka war qabsanaysaa hadday suwaalaan waa gartay cagdheer maxaad markaa kaleeda iyada haye cagdheer markaa sheekhaal loogu tegi maayo maya sheekhaal markaa hiil markaa uma baahno soomaa sheekhaal cagdheer meel bay saarayaan haye waa gartay hay maxaa wax kalead weydiinaysaa miya kismaayo ah haye isagoo kismaayo malaha hadda uu soo galay sax isxambaar buu kusoo galay waa loogii sax waa gartay markaa beelaha halkaa degana sheekhaasha lehe waxaan ku ruuriyay qoladan hawiyaheeniyo aad moodooyin inay fadhiyaan horeyaqolatanlaxoreya waa gartay marka ma hawiyaad markaa u baaqaysa adugu nimankan hawiya way iska dul fadhiyaan ben waxaan la yaabaa markaan soo xasuuto laba nin oo madaxweyneyaal soo maray meesho uu beri dhawad farta ugu yeedhay magaraans isku shubay caanaa ha waxaan ruuriyaba ku xumaynaya ninkan maryaxaane imanka soomaaliya madaxweynaha ka ayay ku xumaynayeen waa gartay ayay labadii dee dameere meesha uga horeeyay ninkan ay furtada soo dhaqeen marka waxaad leedahay iska ilaaliya in kolbe axmed madoobe idin yeedho iyagoo ay ku dulansan yihiin beeladhana hawiye sheegtay uu ku dulmay meesha uu aalaayay sax buqaashood uu laayay gaaljeelba ka mid a dadka u dulmiyey waa gartay kan isxambaar meesha ku yimi sax isagoo meesha miyuu degan yahay ninka axmed madoobe so meel kamu iman sagu soo xambaar ma aad baad umahadsantay waa gartay haye aad baan ku salaamayaa nin weyn oo garxajaa soo hadlay waa mahadsan yahay waay halow dabada la ishaysta caawa barnaamijka la sheegay ha asalaam aleykum waa kaa qaaday xaggaad ka soo hadlaysa iyo qoladaada noo sheeg abu waxaan kasoo hadlayaa muqdishoan kasoo hadlayaa qoladiina waa sheekhaal waa gartay maxaad ku daraysaa waad maqlaysaa maan filaya raggii ka horreeyay hadlayay maxaad farinta diraysaa maxay tahay abu horta farintaa diraa waxay tahay horta hore nimanka ogaadeena markaa runta ka hadlo horta hore niman soomaali ma ah ma garata saaxib soomaali maaha maxaa waaye soomaali maaha baad tiri ogaadeen soomaalima maaha soomaali ma ahan because hadda sababta soomaali ku heena kuu sheegaya ma garatay ha sax hadda ninka hadda ma jarteena su-aallaha wuxuu ku dhaha nimanka niman walaaley waana ila dhasheen u ku dhaha waa niman walaaley waa niman daarooday ku dhahen sooma hadda maa maqlin ha xataa hadda hadalkiisa aan u raacna hataa inay niman daarood yihiin aab u raacno warkaas aa niman daarood ahaan xataa u tixgelino daaroodka ma soomaali ba das the point daarood ma soomaaliya mise waa carab
وان قرسي مركا هذا ودارود بعد يا دي دوت كه قبطان لا ده مسوم علي بام مسوم عرب سوى شيء صد كنيس هذا وش خلا مش خلا وان قرسي هذا ما كان سوم علي ما بهم بو هذا حتى دارود هي أحسن سوم علي ما هم بو أنا ما هوي هاي سيو قد ويا برامج كقف الباص إيش البريو إيش الحين أبغى أوه ماي نما كان دارو أو دول كوج عاصمة دول أو دول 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 سلامة درعين حو يخلد وان قصدي سو إيش أصلا مكان ويديني سو بلوك شوي دونان إيه وان حسنت thank you قف البو حر فكر كيس ولا كيس ناس رالي and دتك يرسو يان كول كو مشغول بو قري مكان يرسو يان and دتك كلا سين دونا and way dadka kan siin doona ee barnaamijka ay ugu raba inay ka qayb qaataan qof walba waan dhageysiin doona rayigiisa iyo ee barnaamijka qaybka ugu qayb qaadanaya isaga ayaa choice gareynaya sida uu uga qayb qaadanayo ama qof buu ee ka hadlaya ama reer buu ka hadlaya ama barnaamijka laftiisu ka hadlaya intuba way furantay laakiin waxaan baa ku sheegaya waqtiga aynu soo xadidi doono oo qof walba waqti ma garanayo 2 minutes siin doono oo qof walba uu ka hadli doono arintaas way khadka ku xiga ayaan siin doonaa ee isaguna barnaamijkan ay qayb qaadanayaan waxaan horta ku soconaynaa een ninka la dhaado een qalbi dhagax ee Soomaali uu iska dhigi jiray bari hore uu ooy jiray nin wali dhibay oo la jiray dadku laakiin waan rumaysteen laakiin arintaas u been bay ahayd waxaan been assalaamu alaykum hello hello way hello laba qof baa ku wada jiraa uu kale adoo ka bax hello ها هلو واد كوتشرته واد كوتشرته هلو امر كده مياد مر هرم مياد صوبش هذا برنامجه هنا هرو كوتشرته وحوي قف كينو ما فكر كيس هذا ويا مقرات فكر كيس ماش وماها ماها معامرة تكل هذا مقرات صدق الله من الدنيا كسيي وخادع وقته برا الله ونيو قف معاودا نقصون غنيا نقصون غن مر هاد مر هاد نصقر على مر هاد نصقر على مر هاد نصقر على ماش هكوسون غن فضل خيجا ودي بتي وانا لو مالك خبرا كريم نود لي يا سلام عليكم ها سلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله ايه واي خير كاجا سودا وانا لو غادي ما راني نيمان كان لا قنيسان هي بار حمانت اوكي نين لو غادي نات هي نيمان رغي جبي بار ما حكو ديدين ترى رغي جبي بان رغي اللي جبي بان هنا ترى ما حكو ديد ما انا تا كود اللاب هي هرت مره واي واي waa ka qaaday waa ka qaaday way soo dhaw soo dhaw markii hore ee iyo asxaabtaada oo adiga iyo asxaabtaada oo salaamaya assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ramadaan mubaarak inta markaan ka gudbo dooddu ma waxaynu ka hadalaa ogaadeen sugidiisa magaca iyo cid uu yahay mise khilaafka nimanka walaha nahay sheekhaashi iyo baali gobolka la yiraahdo ama raasi iyo waxaan ka hadalaa magaalada salaaxad iyo dhibka ka dhacay midka mowduuc macnaheedu inuu marka mid mowduucu labada qaybood baa u xuseeya marka hore maadaama aad ogaadantay taariikhda ogaadan barka rabnaa inaad dadku saaro okay taasu way iska cabtay ogaadeen absame weeye qoomada kabla dhaxdaarood magaca ogaadeen sida uu baxay waxay ahayd bahagooni buu ahaa oo ka yaraa dhulbahantu xagga hooyo kala dhashay marka odaygiiba markuu dardaarmayo wiilkaas la dhashay dhulbahantana ogaada oo dhaxalka wax ka siiya dhulbahanta waxay yiraahdeen nalamu dhalan waxay yiraahdeen nalamu dhalan bay yiraahdeen ma garatay si dhulbahanta ka soo xigeenno waxay yiraahdeen dhulbahanta ogaadeen lamu dhalan arrintaas waa qalad weyn taariikhdaas anigu runtii ilaa waan ku dhageysanayaa laakiin waan ka saxayaa ma jirto taariikhdaas ku socda waxa weeyaan soomaalidu waxay leedahay waxa loo noqdo marjiic oo taariikha suugaanta ayaa jira ninkii dhulbahanta gabeey baa wuxuu yiri gacal baan ogaadeen iyo hooyo gooni ah waxa weeye markaas sideeda hor dadkan waa dad walaal ah ilmaha dheer weeye oo koomba kabla lax iyo kuumada kabla lax waa wada dhalay oo laba walaal kala dhashay laakiin xagga hooyo ayay ka wada dhashay taas midda weeye niw arintaas dhulbahanta laftooda way dee soo qabsan doonaan rag badan dhulbahanta waan weydiiyey dhalashadaas ma jirto daaradaas ku tihiin laakiin dee dhalasho kale oo xagga hooyada ma jirto ma garad islaanta dhulbahanta dhashay ma taqaana islaanta dhulbahanta dhashay waxa weye waa islaan isaaq oo weliba arab sheekh isxaaq ma garad taa umbaa dhashay ogaadeenna
ومركا إسلام عربي ده شو مكاي وجايدينه وعربي ده لم يا عربي أنا ده لا يهلك هسه إيش كوي ويا دمعة كذا ما تنعت بعد ده شو مكاي ذكنا وسوي ذكى إسلام تين ده شيء وين بدنتي ما قرأت إسلام بدن بأكو شكتن إسلام تا البنت ده شيء وحلا هذا تنعت وحنا هيدي صار وحنا كهيد عرب شخص حد وحنا كوا أصلا طيب ما قرأنا ساي حتى قبل جيده مكاي الله أيه برر كقر للتغايول شو هيك ما فهمت marka hadii aan ugu daa dadlaa tahay ogaadeen islaanta sadashay anuu taariikhdaas ma hayo een deewaanay na daawanayaan cid walba ina daawanaysa oo barnaamijka runtii waxaana dib baad rubaan ka weydiin doonta adigu sida weeyahay hawshaasoo oo magarnaysa gobolada gobolada ka dib dhacay waan aanbaareynaya sidoo ku bilowdayna waa waxaan u nahay magarnaysa bixiidi iyo garweyn ka dhacay qofkay soo garaacay uu kaadi qofkay soo garaacay kale uu kaadi khadka qofba ku jira hadda ma isna kan uu kaadi qofkay soo garaacay waa waxaan ka dhahayo kala oo magarnaysa Soomaali halka dhigay walaahi iyo mamma qal dadkuna waxay waan social media waa iska fidna badan yahay waxaan fidnaduna waxa aan qofku ma aragtay inuu alihiisana u baqo bishan barakeysana u baqo dadka walaa isu keysin kara qof kasto magaca waa laga haleya wuuna khaldami kara qof human bina reer reer ka taagroon karana ma jiro oo magarnaysa reerka ugu yar reerka ugu badan Soomaali dhulkuna waxa weeye waa inagu filan yahay uquba kale ma Soomaalida meel ka haysta tusaale ku soo qaad marka hadalkiisa hadalkiisa waan dadkan waan la wadaagaya bejkeygana ku soo share gareeyay bejkeyga uu ku jiraa imkaana la wadaagayo wallahi waxa yar kadib la wadaagi doona adigu hadalkaasi waxa la aad u maxsan su'aal ma ku weydiin karaan adaa waad weydiin kartaa arintaas waxa la rabaa adu ma raali gelin baad ka bixinaysa arintaas uu jirtaa ha su'aashada weydiin saaxiib hadii ay jirto oo nin ogaadeena oo reer Soomaaliyeed oo nimanka wali oo sheekhaashay reeguugu iyo ehelka aanu nahay luqur naga dhaxeeyo ha lagu duulo leh waan aanbaareynaa xaal iyo xumeyn waa ka dhixinaynaa ereygaasuna erey masuuliyad darro weeye erey akhyaareedna ma aha adiga su'aasha ku weydiinaya waxay tahay ma beelaha Soomaaliyeed oo dhulka ehelka iyo arshinta ka dhaxeeyo wali aftigii ayaa waxaad rabtaa inaad magarnaysaa aan cidii khaldan aad eedeyso ama inaad magarnaysaa isu soo dhaweyso oo dhinac wanaagsan uga faa'iideysato mise dhinac labaad waxa sheekadii irigizm iyo riwaayadii aad garaac jirtay سؤال في عمل ودي سي أرسلهم كسره هنا بكرة أنا هو إلا حدا مجا وح الرسم على ما تيجي مغلس أنا له ما لكن ده تيتلك حتى صور كتوجادين الله هرا هاي ما يوجادين الله هرا هاي أنا هو الرسم على أرسله يس الرسم على هدنا تيجي مغلين أنا هو مر مقرم ما هو الرسم على كمان هذا لكن هو حام تيتلك كسر دكتي وجادين والله هرا يا حقة الله هرا يا بام كدكتي يا حلقت الشرب in laga tashado ogaaday meeshii loo rar lahaa waa taytalka ciwaanka Soomaal garan waayo sababtan u leeyahay dhulkan ay degan yihiin ogaadeen meeshan ay degan yihiin ay imiko sheekhaal ay degan tahay ogaadeen ma degana raas ma ogaadeen bas kale bas sheekhaal bas kale adoo ilaahay ka baqanay nin wanaagsan oo wadaagta ma ilaahay baan ka baqayaa haddana furay inaad isu dhamaan jawaad ogtay waxaan furay 20 minute ka hor baan furay wallahi billahi inaan been ku sheegay meeshan waxa la oran jiray hargeysa yaray niman ogaadeen oo reer Cabdillaah degana nimanka sheekhaashadna meelaha kale ay waxay degi jiraan walaal yaas kala anuu kumaan qof uu degi kara war hargeysa degi kartaa garowa degi kartaa muqdisho degi kartaa deganaasha laga hadlamay we are not talking about the citizenship yaani qofku magaraasa hisidisiga ka hadlamayno waxaan aaminsan ya originally meeshan ilaahay ku beeray oo iskala ab Soomaali balaaqale oo aad aad u fahmayso oo garam garam ahayn baan ku hadlayaa in yar isku day inaad magarnaysaa ay dhageysato waxaan ku ri meeshan waxa weeye meel xuduud ah oromada iyo deegaanka Soomaalida u dhaxeysa waxa dhagi jiray markii ugu horeysay bari ugu horeysay niman sheekhaashta kamida jifa kamida iyo jifa reer Cabdilla kamida wada deganaan jiray way iskaashan jireen oromada ay la wada dagaali jireen kadib waxa nimanka sheekhaashad ayaa waxay ka soo guureen gobolada kale ee reer Cabdilla iyo ogaadeen kale ay dhex deganaayeen kuwii koonaha joogay ayay u tageen way isbiirsadeen
mar garanaysaa kadib waxa ay sameeyeen inay intii la dagaalayd ogaadeen ka ahayd ay la dagaalamaan looguma tagin looguma heelinin waxa la yidhi mar garanaysaa markuu dambeysay ayaga sidii ku qaatay degmada raasamaanta waxa weeye degma aan sheekhaash weeye dagaal kama socdo mid degmo u dhow oo kale oo 180 km u jirta oo reer Cabdillaahi oo ka yidhaahdo Salaxaad ayuu dhibku hadda ka bilowday marka weeye hawshu waa sidaa haddii aad xuquuqaal tahayna waa xuquuqad raadin kartaan laakiin anu saan kuu sheegay weye meeshan aanaa kasoo jeeda ma garatay waa sidaa sidaasay tahay waxaan aaminsanahay inuu dhulku lagu wada filan yahay wadahadal iyo wanaag wax lagu hadliya laakiin dhiig daata waxba uusatarayni baan aaminsanahay waa si wanaagsan dhiig daata waa si horta waa qodob horta waxaad ku saxan tahay waxna waxaan jeclahay inaad noo caddayso iminka waxa aad ugu adleedahay raaso niman ogaadeen reer Cabdullaahi baad ayaa magaraansa beri soo degay baa tiri soo ma dhulka yaa lagu yimid su-aasha waxaad iga jawaabtaa iska daa Hargeysayn iyo waxaanu inaga daa raasayn leen meesha yaa lagu yimid oo deganaa haddii reer Cabdullaahi soo degeen meesha yaa sii deganaa joogay su-aasha iga jawaab adoo ilaahay ka baqnay waana imikaanad afurtay imikaanad afurtay sheeg runta runta sheeg intaasaa laga raaa orama deganaan jirtay xuduud bay ahayd meeshu waa la riixay oramada soomaali baa riixay soo go'a waa oramaha siine oramay naga daayo oramay may deganaan jirin meeshe inaad oramay naga adoo maanta sheekhaar kala carafad oramay siine sadulka cidda deganay ha ifaan ifaan isku dhin oo xuwad naarta ilaa hadda doodi naga wax weynaad erow waxa weeye dhinacaagana laba gato moobtay waxaan ku dhimeeshu xuduud may aniga sheekada oramay nin soomaali walaalkaa aad intaad dhaaftay aad leedahay oramay iska lahayn jirtay waa qalad waxa sugan waqalad weyn weyn waqalad weyn jifa sheekhaash kamida jifa sheekhaash kamida iyo jifa reer Cabdillaahi kamida ayaa wada degi jiray oo wiil iyo abtigii ah oo cadowgan oromo iska wada dhicin jiray iyagoo soomaalinimo u dagaalamaya kadib intaas way isla awooda kaayeen weliba reer Cabdillaahi markaa badnaa kadib niman sheekhaasha oo gobolka qoraxay iyo gobolka jarar iyo gobolka nagob ka yimid dhul hana la siiyay dhaheen waxay dhan dhulku awal daaqiya caws bahan jiray wayna wada daaqi jiray amxaaradana waa ka wada dhicin jiray hal balaan su-aasha soo dhaweeyan soo dhaweeyey meesha waxaa loogu yimid aynan ahno reer diini xaaji laftaasaa loogu yimid soo ma may laguma ibaan yaa loogu yimid waxaa loogu yimid nima reer calwanaag la yidhahdo jifan yar oo reer calwanaag la yidhahdo iyo reer diini xaajiga qayb ka mid ah way reer calwanaag waad ku dartay way labadaa reerba soo sheekhaal ma may war reer cabdillaahi reer calwanaag reer cabdillaahi haddaba hayooskiilna haddaba waa dhigiso hayooskiilna anigay reer calwanaagan magaraansa si fiican waxaa laga yaabaa inaan maqalbay maban maqalbay niyow inaad ni wax kala garanayaa tahay caqli baa loo baahan yahay meesha reerkii lagu yimid waad sheegtay reerkan kalena waad ku daraysaa un meeshaas ayaa horta magaraansa dhibaatadu ka bilaabatay dhulkana gardaradana idinka lahaa suma gardarada xogaal baanahay haddana xaqna ma sheegi xogaalnimada maxay sheegaysa marka dad le xogaal baanahay oonad wixii si wax u jiraan aad sheegeen misoo dhib mahay soo dhib weyn ma aan ku sheego nimanka sheekhaasheed ee meesha tagahaya cilad ay meesha ku degeen oo dagaalka ku qaadeen ma jira ciladaas halo nagaas waa si carre waan fahmi way nagaas waa fahmi way way waan kugu soo noqon doonaa adiga carreymi kaba anagu kumaan rid way bal khadka xigaan siin doonaa meesha doodu waxa weeye reer cali wanaag iyo reer heblaayo inaad iminka aan la garanin deed aan la garanin inaad meeshaad noo kento ma way khadka ku xiga ayaan siin doonaa dadkuna aysi sugaan intaasa ka raali gelina waxa weeye meesha ninkani hal arrin hadalkiisa hal arrin baa kala hadlay ka soo qaadanaya waxa uu sheegay reer cali diini inay meesha deganayn oo qodobka ugu muhiimsan ee runta waxa kale salaam aleykum halow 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 mid baa ku jira uu aamusay waan ka jiraya kaas halow halow barnaamijka la sii gudbiyo si shaar garee fadlan dadka gaarsiiya ha asalaamu aleykum calaykum asalaam hore waran waa fiicanahay noo sheeg qabiilkaaga noo sheeg fiicnaan meesha laga rabay lagama rabay qabiilkaygu waxa weeye dhulbahanta ma garad dhulbahantaati way kolley deegaanka kuma weydiinayo adigu xaggeed garab la tahay xaggeed xulafa la tahay halow waa ka xumaa ninkaa dhulbahanta wa isbaqli asalaamu aleykum halow alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu mawliid waa ku maqlayaa barnaamijka la sii wada gudbiyo intiina xaqa taageeraysa barnaamijkaa toos ugu jirta waa nin sheekhaala waan garta
way waad maqlaysay ninkii ka horreeyay ogaadeen meesha reer Cali wanaajay iyo waxba lagu yimid buu leeyahay maxaad arintaa ka leedahay warniyow ariga markii la qaray ma aragtay geedaha kama waabto raggan ma yeesan geedaha ka waabanin ma fahmi waan gartay haye waxa weeyaan dhulka cidda iskalena waa la yaqaanaa dhulka soomaalida degto badanaaba waxaa iskala sheekala iskale sheekal baa iskale waan gartay isla magaalada raaso ayaa laga hadlaya raaso sidii loo soo kala horreeyey baad na rabnaa inaad noo sheegto noo sharaxo maantana xoleeni anaga dib u cushanayna waan gartay noo sharax horta haye ninka la yiraahdo qalbi dhagax la yiraahdana qalbi xaaraan marka hore buu wuxuu ahaa nin oo soomaalida isku dira oo dhibaato abaabula ninka la yiraahdo farmaajo markuu xiraayeen wuu ku saxnaa soomaalida ka dhiidhisay oo u qaylisayaan ka mid aheen maanta laakiinse waxaan ogaanay oo soomaalida oo dhan ay ogaatay inuu ahaa nin dulmi ku socda oo soomaalida isku dira soomaalida dhibaato u geysta ayuu ahaa waan gartay marka waxaad farmaajo inuu qalbi dhagax xiro oo la dhiibo baad saas ina farmaajo mabu dhiibin be ciddii dhiibtay inay dhiibto ku saxnayd baad leedahay marka way ku saxnaayeen hadda dhibaatada sii badaane asaga qoyskiisa waxay ku nool yihiin gobollada dhexe ku nool yihiin qoyskiisa laga bilaabayaa dhibaatada hadduu dayan waayo kuma qoyskiisa makaa'il maxaa soo geliyay okay marka ma caruurtiisa iyo xaaskiisa la dilaya marka saas mid ka wada wallahi familkiisa oo dhanaa meesha jooga laga bilaabayaa annaga cidna ma daynayno hadday dhibaatada sii wadaan daarood hadday tagtana xamaraa ka bilaabaynaa hadday marka hore shiqaal uma wada dhameen laakiin saxadeer waa loo wada dan yahay oo habiyo dhanaa u wada dhan hadday dhibaatada joojin waayaan ay daarood daarood keenaan dagaalka hawiye ma ku jira dagaalka hawiye ma ku jira iminka dagaalka hawiye ma ku jira waqtigan iminka marka intaa la gaaray sheekhaala ba ku wada jirinba oo reer diin xaaji keliya la dagaalamaysa markaad qalbi dhagax caruurtiisa inaad laysa maahay meelay inaad dad kala raadsato meen ahayn haddaad cid dilayso dumarka maxaad ka dilaysaa iyo caruurta meena qalada intaasu anaga caruur ma dilayno laakiin familkiisaa joogaa ku yiri wixii raggaa walaynina wixii ragga ee qalbi dhagax familigiisaaba ayaa birta marinaysan miya birta marinaynaa weli xabad laguma dilaayo waa la qowraca subxaana allah waa niyo halis baa watay adigu waan gartay qalbi dhagax maxaa ka yeelaysaan haddaad aragtaan qalbi dhagax haddaa aragnano hilibkiisa hablahaan u dhiibaynaa waxaan leenaa jarjara qalbi dhagax imika waa ku tegaysaan haddaa aragtaan mar dambe hadduu soomaaliya imaado aniga kuma hadlayaan ba daynayninba inkastoona soomaaliya cab qalbi dhagax iman haddii aad aragtaan sababta markaa u jarjaraysaan waxa weeye waa kilibkan soma waa kilibkan daraaddiisa waan gartay marka axmed madoobe isaga maxaa ka yeelaysaa axmed madoobe orta halkan aan kasoo dhamaana waa loo tegayaay waan gartay intaasaad soo jeedinaysa marka waa ku salaamay marka waa maasantay waa adaa muda way qof kale ku xiga asalaamu calaykum halow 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 ha waa ku maqlaya sheeg deegaankaaga iyo qabiilkaaga ya sidwaa qabsamaatay way sad u aragta arrintan raasi ka taagan hadalkood maqlaysa wiilkii hawiye qalbi dhagax waan jarjaraynaa buu yihi haddaan aragno reerkiisan maca ka bilaabaynaa arrinta noocaas saad u aragtaa masax waa mise waa qalad qodobkaa igu celinay isla qodobkan halkaa kala qabso waan ku dhaqan doona qodobka qodobkaasi qodobkan ka hadal saad u aragtaa qalbi dhagax ha nin wadanayo soomaaliyeed u yahay maa tiri miya maaha haye muxuu yihi waa basaas etoobiyaana adoo nin absamaa abaa saaleh jidwaaqa waan gartay in la dilo oo saa uu wiilka hawiye sheegayo meeshay ku arkaan inaanay qalbi dhagax daynayn oo noolaanayn bay sheegeen arrinta noocaasa ma ku saxayn masoo ku qaldayn de waxaa tiri markaa adigu waxaa tiri waa basaas etoobiyaana soma ninka noocaasa basaaska etoobiyaanka basaaska diinta islaamka waxay xadkiisu tahay qatli weyn waa la dilaa qofka islaamka basaasaya caamilka waa etoobiya waxawey mana markaa xukunkiisu in la qabto ninka ahayn hadii laga dhaca shareecada islamka haduu qof dilo qalbi dhagax dad badan buu laayo muslimiina soomaaliya
داد كل لايي سو عيد والله بالدمر يا عرور سو كبيشين فضلنا الله سنة فلا يستمر عني وي أرتا هاد دوما حسنت والله إن قرال نوصي ما يسو إنو إن سيدة خوران داد كو قوشي إني إن نوصي مرخات فسو أرتا هاد دوما حسنت هاي قلب الرايح داد بول لايي داد أوي تيدو أغميو لايي قلفتو ها الساق بول لايي تيدو أغمسو كل لايي يمسقفو كل لايي تيدو مالو تريكرا والله يا مالو تريكرا والله لا ما تريكرا سمع دادكو جيد واخي لي وان قرتي مركا نكاس واحد لي ضحي ماشي لغو أركو وان مقران ساي لغو قصة صابتها انت دو هذا وان لغو حكومة وحي متقال دميو كيسي مقران مركا ما داما نكو أتري إتوبيو شقين إتوبيا نوچو إميكا غير كيسي ناي شابي لده خوصي أما حقا دقين يسو ويلكي نوشيغي وانتو وحواتها باسبول إتوبيا ما هو اللوبي هاي قلبنا يحدث كلا ولا ديبي أو مقرن ساي فرماشة ديبي عم الدولة ده ديبتي هذا فري كنا عاصمة قبته هاي والله وقمة راين الديب والله وقمة راين الديبي سجلفتي ها وان قرتي مركا قلبنا كفاية توه شيء ذي ساي مكا ما دام عامل هاي إتوبيا وشقيا إتوبيا محو كل شقيني مركا أربعة وكل شقيني محكمة ده محكمة ده حد متقننا غروب كودي كلا أنا لفت أول الله يدي بودي سوا بساس هاي غروب كي والله هاي أنا لفت صح يقولي هكودا شري شري كل جبعة تكبر سجى ما كان محو صهارة بركة محو سو صهارة سجى وش غيني مية يجا وش غيني يجا أوكي ها سجى ما دام ويتوب وش غيني واس سجى ولا سكت داي ولا داي سجى سما هلاو هلاو وما سي ويلكاسي وتشدو اقبوها وحانو يري قلب دغه حدد بدن بولايي او دمر يعرس كو جرا حتى تشدو اقدد ابو لايي وارنين ايتوبيان وشقيني ورنتيسا باسبورت سي تاي ايتوبيان وين ورنتيسا ددنا ولايي ورنتيسا ما كان تاسو جوبي تشرتو وقف بساس هي دد لايي عامل ايتوبيا وشقيني هي حكم كيس شرعه مخ نقني قتل سلامي صافي هذا في فقل بطيح سوقني سلامي سلو برامج كان سيدي قد بيه اي واي حكاك كسوار ليسا تشاتشو سلوان بحنا دار ما تشاتشو سلوان مرحبا هلو منيسورا اوكي منيسورا دا اي واي ساد وارك تاقل بردك حرين تيسا ايا اساقنا لقا هلا ايا تاتكو حلي وايل الدلاء ادو ساد وارك تا اني ارتا صدح على كان هلا ايا واقرتي شو ده مدو اوانا اذيقا كلي احي أنا وأنا مبهني وأنا كذا مبهني صح برامج كذا قف سلام وأنا وبنين ما كريم هذه وأنا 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 هذا هيس صح وريا ديوس وريا سلام بس كسر كبار سوا وأنا وأنا توجا كارلي نتوجا ده لا يبقى كارلي أنا وأنا كذا مبهني تطري وح وأنا وحنا فايز كبره هذا هذا كذا لا تقلب لي أحيي تشيخال مكان الله ها شيخال هرتا أنا وحنون لقال لي نمن خلوف راشدين في كسو تشيلو سيابك صديق كسو تشيلو واقرت وعرب أنون لقال أنه هالك عرب كيمت مركي دمنا داد علماء إسلام هاي الصومالي القرآن كقارسيه بها هاي مر مرتلو هراب قرآن كودي قيئي شيخال هو شيخال عادي اللي يقانون هويا هاي بانون لقال لي هذي قرآن كماكو برين هذي هو قادي قرآن كماكو برين ما أنا لفتي سيساع علماء لفتي سقارة وين برين قارن يساع وراي ده ماكو برين أو الدين تمكسو قارسيين ما خاطيك أبغى مفروك هذا هذا أنت أنا يا ما التاريخ ماشي كسو شيء ما خاطيك أنا مفروك هذا إسلام لما ماشي يقسو شيء لانيو ده ما الدين تقول هذا يجا سو قارسي إما كنا واطري لكن هكنا نغني هكنا نغني صح ما قرص دين تيجي كي يجا سو قارسي وركب السوق هذا إني سوق قارسيين كم السوق هذا حلا مش كتير وسوق قارسيين كسر عنيه هاي أنا سوق قارسيين ده وعلين وشيخال ما هبا مكوري هوية ما عادي عدي وعلا شجرة يصير وعلا نايدا يصير سعدا هوية شجرة يصير قبيل من العاوية إلى قبيل ده بدل لقى ليس في تنا وضيع وطلع أوكي واحد ما هوية يي نركا يي نركا شيخال بل عدي يهيل ده كوشة عدي يي واي واي مركا وقلما مركا يي يي كلا وشيخال ويا شجرة سيدا صديق بكسر شيلان أو بكر صديق دمان دتك سومالي ده أيها والله هاشمين لغو شاكا بكرت ماشي كسو تشيد سومالي ده يمكا تشوكتا يلا نشيد شريفتنا حسني حسين بكسو تشيدان هذا الكي يقصو تاسوه مده تنوحا كوصة عري قلب الله يحبا كوصة عري
أي دد بطرف تاينا الشيخ تودي وقاعدين بتو واحد رب تاينا ترى شيخ خلوه وقاعدين بتصور طب موكت واتكح شلون يسمى وقاعدين معها ويا لا معها يعني حشوتك جوجنيو هي وقاعدين معها ويا لا معها يا هوي لا معها وقاعدين معها ولا ميا ده برشاق عدي قران واي برشاق هذا نتي والشيخ خالص يا ابو صديق اخوي يقول يكسو شي ذا ما نقول عليهم كل عرب كسو شي يا ابو صديق كسو شي ذا داس كيمك تشوغه ماشي كان قران شيخ الا ان وحويه النبي قال وحويه سوماليو سوماليو دم هاشمينه هاشمي كو ابتسط ما قرات يا هاشمي قالوا خوي كسو شي ذا ما نقولي شرفت شرفت وحي كسو ده حسن وحسين بكسو شي لبدي سي عاد ودعي قالوا خوي كسو شي ذا شرفت قالوا هاي لكن دي هويه هرت قبيل كيف كسو شي ذا كو البدايه waxa laga hadlaya waxa laga hadlaya asaliyada ogaadeen ba laga hadlaya marka qodobka jacayshaad weyn aad ka doodo horta yaa tadu aleeyo afsalay jidwa haye ee qalbidaga maxaa u taqaanan in noocye madoobe dad qalbidaga cadiina qalbi madoobe qalbi madoobe sax sita qalbi madoobe قلبي مدوي محاو تقانا عن النوعية وتقانا هلو وانينك عنكو ديقلا مقرد وانينك عنكو ديقلا مقرد وانينك عنكو ديقلا دلاي هاي داتك تشدو اقول لاي من نو شيء من نو ذاي كرتا هلو هلو هاو هم اغلي ولا وانين تدبعي وطلقا اللاي مقرد imi soo qofbu laayo cidwaaqa cidwaaqa qoraarta dadka kale waa badan yihiin cidwaaqa imi soo kale 200 cidwaaqa ka badan laayo ilaa iyo bari oo jufa oo shufto ay dadka la jiray 200 qofbu laayo 200 qof subhanallah oo cidwaaqa ee ka badan balan waa tiri karaa waan gartay een maxaa ninkan marka een adigu aad ku xukuma lahayd ninku ma Soomaali ama soo Ethiopia markii hore qalbi madoobe ninkan waa Ethiopian basbor Ethiopian soo Ethiopia mar buu rufyan وعامل بصاصة وشقي يوتيوب سمع سجل وي ان محاضر دو كله تلني ما دام لا بقول قف بالله باتري دتك كلو دنا خير والبنا وحب نغ لا يي ولين ان نكاس محاضر لا لو حكومه انا وحان دي لا دتك هدا برامج هدا فيسبوك لا سوغي صح برامج عبشله وشقال ولي هل الله ان كان عادي سمكر ee waa wada wada qisay inuu yiraahdo dadka la laayo Soomaaliyeed horena uu soo leey ninkan ogaadeen ma yaqaan ogaadeen waxa uu tirmaayay ma fahantay absame waa garse marka aduu wax laado ninjid waa qanikaas waa xukumuhu waa in maxaad ku xukunkiisa maxaad ka dhigley ninkaas xukunkiisa waa in la dilaa ma garatay waa in la dilaa oo magaran saayo umada Soomaaliyeed laga badbaadiyo Soomaa waa in laga badbaadiyo umada Soomaaliyeed qabiil waxa uu tirmaayay ninkaas ogaadeen waxa uu ma qaban jid waa qanoo magac ugu dilay ma garatay adigoo jid waaqa ayuu magac kugu jiray wallahi nin run laa waa ku aragii runtu sheegi jiray waxa qofku binaadanka waa inuu wax walba xaqiiqda ka sheego saasa wanaagsan dadkaaska ay tamaayo mulid hawla ogaadin isku ma jiro ogaadin ab samayd dadka lagu dhaayo waranu jid waaqa waa salaamayaa hee jid waaqa aad baan saaxiibada salaamayaa wax laga yaabaa habeen hore wad ku yiraa fogaaday raali ahaada imiga raali gelinta siinaya waayo dhowr qof jid waaqa soo qabtay waa rag runta yaqaano weyn ninkuna du runta yaqaano lama xaqiiqto marka aad badi salaamay jidwa oo maasanti walaal thank you oo maasanta bul suwa way jidwa wiil korna jidwa qabaha marka marka jidwa in hawo socdo waa dad Soomaalinimada jacal oo runta ka hadla ma aha dadkan kale qabiyaad oo dama haa salaam jiro hala wa aysan raad qabil kaaga noosh qabil kaaga sooda haa qabil kaaga waa shaqal shaqal ween haye en waa waxyaabi laga hadlay waxaa ku darasa qalbidaga xarintiisa kaada qalbidaga nio qalbidaga waxa weeye waa nin xun weeye nin xun sida loo maleynayo ma garan waan gartay waa nin xun haye
وحش يا خاله من لا يرت حرم ولا اي مركه نيو والي لحي الجري ام دوله الصوماليه ما تقان اي دوله ايثيوبيا ودي بس الصوماليه ضم با كعدي او كديسي او قبيل كسته الصومالي وين او دن انتاسنا وحا لو ما تقان اي لو كعي صومالينيمو يو ان او يهاين صومالين ما كده والله بنام بحي والله سوك عيسى haddana wuxuu noqday waxaan u xulfiyo matqaanay meel hoose oo dulli oo qashqob uu ku laafay waan garse codkan marka soo isagu ma laha codka uu soo daayay soo isagu ma laha ha codkan kasto aniga aan dhageysanin laakiin meesha laga filay ninka meesha sare uu joogay meesha uu iskaana waa kaafiye kala deeri way idinka marka xaqiina muxuu xukunka xukunka sheekhaal ah u haysa muxuu yimid marka marka anaga sheekada horta daanahay waxaan nahay dad culuma ah oo culmaadiin ah oo nabada jecel waan dibka aan dibka jecleen ummada inay dulmiyaan aan jecleen laakiin dulmiga ma jecleen nala tii maxaa markaa ku xukumeysaa maxaa idinku maxaa idinka go'an maxaa idinka go'an sheekhaal culmaadiin rag badan waxay raadeen ninka waan la dilaa jid waqba kamida hawiya kamida maxaa adigu soo jeedinaysaa aniga horta kalee shaqsi baa nahay kuma talinaya horta hala dilo ma dhahay magar hala xuro maladi hala xuro marka laakiin haddii ay fidmadiisa fitantiisa haday sii badato iyo qabqabtiisa iyo meel ku dhaca iyo matqaanay iyo fidmada hadduu badiyo in la qabto la xiro aad iyo aad waan gartay goolka raasa laga hadlaya raasa laga hadlay raasa taariikhdeeda rabnaa inaad bal dadka la wadaagto oo dad badan baa sheeganay raaso yaa ugu horreeyay soo degay horta ethiopia waxaa ku nool soomaalida soomaali weyn oo dhan qabiil kasta ay ka koobantaha ku nool waa gartay sax marka cid gooni hadda u sheegan karto ama loo kala badnaado laakiin soomaali qabiil aan laga helayn malah waa gartay sax marka hadda dadka waxaa waaye markay wada degaan dhulkan ilaahay horta dhulka allah iskale allah meesha dhulka ka beeray qabiil kastaana uu degayaa ma garat waa maasanta walaal waa maasanta way barnaamijka toos ku soconaa barnaamijkana la sii gudbiyo oo beshis ka dhiga wa asalaamu calaykum halow waan ku salaamaya soo dhow barnaamijka toos ugu jirtaa maxaad ku daraysaa horta yaa taadu an waxaan ahay saaxiib nin ogaadeena ogaadeen baa tahay qalbidhega hadalkiisii hadalka kasoo yeedhay saad aragta adinka waad gareebsan tahay hadalka qalbidhega saad aragtaa mase mu ku saxan yahay mise ku qaldan yahay boqolkiiba boqol ku saxsan yahay inuu sheekhaal xasuuqo uu ku saxan yahay marka sheekhaal inuu xasuuqo oo dhulka laga tirtiro oo meesha hawiyaha ay sheeganayaan loo geeyo uu ku saxsan yahay sheekhaal markaa maada ogaadeen aad tirtiri karaa aduu saa u tirtiri kartaa dagaalkii waad ku jabtay qoryaha daadisay qoryahaagii baa lagu dagaalamayey dumar iyo caruur baad hoosta ka gashay manigaaga noocaasa markaa dagaal haddana iminka diyaar u ah iyo dhibaato diyaar u ah ha qoslin qosol meesha ma yeelo qosol meesha ma yeelo ogaadeen kilibadiisii baa lahayaa raggii waa raggii qoryaha ka yaacay dadka la dagaalamahayeena dad yar oo qabiil yar oo waxay ahaayeen aad yar bay ahaayeen marka reer cabdilo oo dhan baa hadda imanhaya meesha sheekhaasna weyba kibirt qoryaha qoryaha nimanka ka yaacay idinkii soma tihi adu meel usa xaalxaad meel adigan qaali haya way waa ka xumahay qofku hadduu caytamo qofku caadi hadduu hadlaya wan dhegeysan karnaa laakiin cayo waxaadu meesha laba hadduu waa nin laga badiyey weyn way asalaamu calaykum soo dhow qabiilkaaga way arintan qalbidhagax saad u aragtaa arintan ninkan uu ka hadlayay ugu dambeeyena waxaan jeclahay inaad iyadana ka hadasho qalbidhagax horta waa nin maafiya ah in laga hadlo ma fiicna waa nin iska maafiya hotelkiis iyo ciduu reebaba male wuxuu gadan kara iyo ciduu gadan karaba waa gatay oo inuu cafiyo male qalbidhagax barnaamijkan kale ogaadiinka waxa waaye dibka haddaysan ka dayna beesha reefaqa cumar ciidamaa kusoo socda ciidamaa kusoo foolle laba baar soo dhaafay
إلا شلابان كسو قلينا دقارنا حد نمان كانوا أبيالي لا دشين يعبر قدير يزبلي نمان كاربتو هرمود لا دشين ونمان إرابا بركو حالي يعني وقعدين وإنا دباتة دشو جدان إيو بيش الرفع ومرض كو قوغاني ساموان اسكت ديسان مرقان دقالك وحد ليه دهي إذو كو مايمي كان دقالك قليسا مساعد دي عدك على كوصوان بيرتاك قليسا دقالك annaga ciidamada dagaalka gali lahayd waa la diyaariyay dulka inaa kala taqaaniin kala maqaano haa shilaabay qarq ka fadhiyaan waxa sugayaan kaliya shilaabaya fadhiya ciidan ayaa mahabar gidira bisaa hawiyo ciis ku jira waa habar gidir iyo isaad iyo gudub girsay laba kala harin ma faahanto irir sabaal qaan meesha fadhiya marka een xagee weerareysa marka magaalada weerareysa shilaabiya qabri daari iyo dhagbuur iyo guday la fadhin mariyo hadii la isku dayo reefaq Umar iyo raas la taabto ragba korka ilaashanay ay ka dhashayn waan gartay marka ina qaxisan barabtan qorada weeyeen miyaa marka ay isla isku dayeen ogaadeen inay tilaabo qaadaan haday tilaabo qaadaan laba la qaadaan waan gartay marka waxaad u waad ku talaysaa hadii tilaabo ay qaadaan ina soo idukuna aad oo ready ba dagaal u soo diyaar garoodeen ba saa oo qaxisan reerka meesha degan annaga and qabiilka xawaadla la yiraahdo nala hadlay wuxuu yiri habar gidi hadda koor ogaadeen wali soo kordhiyay ay u tira badan waan baabiyay and maantay fursad baad haysataan shiqaal bay faah la galeen waa chance aad ku baabiyi kartaan agtaha la mariyo waxaan rabaa blukash nima kuwa cadow baa ka cararaynaa iyo xaaran ka cabsanaynaa iyo balaayo sheegi jireen hadda laakiin wixii waaba la iskaga daba yimid oo tolkii ay ku bilaabeen culummadeennii way galeen marka sharci lagu daayo ma jiri doonto hadday tilaabo qaadaan labaa la qaadaa rag baa saas indhaha ugu hayay shiqaal ay la dhasheen oo daawana hadday isku dayaan ogaadeen inay tilaabo raasa u qaadaan kuma hurdi doonaan shilaabo iyo qabridaa iyo gaxbuur lagama yaabo inay nabad ku laaloodaan taas waa aminka xadiyaa u tegay waa garta fariintaas marka u direysa maxaa kala direysa marka fariintaas abnu dira belwinta reefaq Umarna waxaan leeyahay dhaqaaleheenni way soo gaaray xooggeenni ciidankeennina waxay kusoo socdaan way soo gaari doonaa isaguna oo dhaqaalaha waa darteen dhaqaalihi oo reedi waa darteen ba dhaqaalihii waa la diray konton iyo toddoba kun oo lacaga waxaa diray abargidir konton iyo toddoba kun oo doolar miya abargidir keliya dirtay konton iyo toddoba kun abgaaraa diray konton iyo toddoba jubilaa diray rusade waa soo wadaan lacagtii weliba soo dhamaystirin marka xawaalana waa soo wadaa arrinku meel maxaan u maraa waan gartay marka murusada isagu deyn buu ku bixinaya miya murusade waa orodkii hawiye meeshuu rabo waxa ka keeno lacagtiisi weli ma gudbin laakiin intii kale waa la helay marka lacagta bixiseen half million ma gaadhaa lacagtaan bixina half million way dhaaftay marka laysku daro qaybta abyaal iyo aba gidiri jubile ay keeneen half million way dhaaftay lacagtii waa gaartay ciidankuna wuu gaarayaa wuuna fiirsanayaa ishuu ku hayaa mafaa waan gartay marka warbixintu waa intaas warbixintu waa intaas and raggiinaan kalena waa islaamiya marka yaan la degdegin meesha ogaadeen waxaan leeyahay isdejiyeen xaal kusaad moodaysaan ma ahan nimanku rag la-aan ma ahan nimanku tol la-aan ma ahan isdejiyaan leeyahay ogaadeen weligood yaalood ciidan ay soo dhiciyeen iyo col ay ka guulkeeneen lama sheegin ha isku dayinina marka inaad hadeertaan raggiin caawin jiray oo in gurma jiray aabahayba wuxuu ugu yiri sagaashan sanaa jira ilaa miinkaa dhasha ogaadeen baa loo gurmanayay oona dhahayay war hala caawiyo haatan haddii ay keeneen raggii intaas caawin jiray inay ayagii ku duuraan qofka waa la caawin karaa dee laakiin caawin in qof soomaaliya soo isma caawiso maceba hadda maya ninkii ku caawin jiray ama ninkii maaragtay maanta garab kaaga taagnaay ood gurmadkii garabka uga baahneed haddii aad maanta aad weerar ku qaa waan gartay halo fiicanahay oo qalada waan gartay qofkii la caawiyo hadduu baahan yahay la caawiyo wax la taro soo sax maa hadda ogaadeen maalin kasta cimaamadiisu way fidsan tahay oo baahidiisu waa joogto waan gartay waa oftantaa ogaadeen caawinaad badan bay uga baahan yihiin soomaalida kale ogama baahna maanta inay culummada ku duulaan iyaga laftooda soo xorayn kalena uma baahna maca marka dagaalka laga imaado iyaga laftooda la xoreeyo soo ma baahna etoobiya laga xoreeyo nimankii xoreeyey ay ku duuleen waa garta haye marka aad baa umahadsantay marka aad tihiin
ogaada cidda aad tihiin dad ilaalo u baahan oo idinka leyn ilaalinaya inaad tihiin ogaada, laakiin ma tihidin dad dagaal qaadi kara. Aad baan ku salaamay, waa mahadsanta waqtiga waa ka dhacay. Ogaadi. Way wiilka ku xiga. Halo? Halo? Wiilkaasuna waxaa wiil habar gidira, wuxuu sheegay inay lacag half million ah ururiyeen oo ay rabaan inay ku caawiyaan sheekhal ciidamadoodiina ay magaraan sahay ay baxeen. Asalaamu calaykum. Halo? Soo dhow, yaa taa qoladaad sheeg. Qoladaad. Haye. Marka waxaan leeyahay aniga dagaalkan ugaadeen waxa waa gardar ay wadaan, ma fahanto waxa wadaan waa gardaro. Waa leeyahay sheekhaalna waxa waa hil iyo hoo aan la garab taagana afar laatan kii saacad baan. Waan gartay sax. Waxa waa hubka iyo anaga waxaan u qaabilsanaan inaa sheekhaal ayaka ugaadeen iskaga filan sida anaga aaminsanahay, ma fahanto anaga hubka inaa u gudbinno iyo waxaan u qaabilsanaan inaa lacagtiina u ururino, ma fahanto. Waan gartay marka idigu dagaal ma gelaysaan laakiin dhaqaalaha iyo waxaas uma siinaysaan. Dagaal hadii haday noqoto ugaadeen oo dhan ugaadeen iyo sheekhaal waxa waaye ugaadeen moogtahay waxa waaye waxaa la yiraa Soomaali barkeedu waaye, ma fahanta saatira badan, ma fahanta. Laakiin haday noqoto ugaadeen oo dhan isku soo baxaystaan sheekhaal waxa waa dagaalka waa ku qasbanaana soo galno. Waa mahadsantay taki qofka ku xiga, qofka ku sii xiga. Halow, qof walba wuxuu leeyahay laa milid buu leeyahay oo siinayno. Marka waa maqlaysaan habar gidir abgaal duble xawaadle murusade ilaa hadda intaa sida tooska noogu sheegay inay dhaqaalaha ururinayaan, hantidana ay soo ururiyeen oo magaraan sahay say sheegeen habar gidirna lacag 7,000 oo dollar inay bixiyeen abgaal saasi leeg murusadana lacagti laga sugay way balwan dhegeysanna dadka kalena. Halow, qalbirax barnaamijkiisana waan duus taagan. Halow. Ha, salaam ku soo. Waa uu soo barakaad. Barnaamijka taas ku jirta qabiilkaaga oo sheegaya ku bilow. Soomaali Maxamed aanay laakiin dagaal ku jira sidoo kale. Haye. Yaa marka Soomaali Maxamed aanahay nin gardaran ma guuleystaan lahay. Sheekashana wax badan aan garanaa in ogaadeen wax badan aan garanaa ma garad. Yaa gardaran marka. Way qof si aad u hadlayo anuu qof aan waxaan ka hadlay shuru. Halo, salaamu alaykum. Waxaan soo raad qabiilkaaga noo sheeg. Yaa, halo, qabiilkaaga waa gaadin waad maqlaysaa arrimaha laga hadlayo waad maqlaysaa. Maxaad markaa ugu daraysaa marka adigu maxaad ka hadlaysaa? Ugaadeen horta waa dad qarana waxa islaynaya dagaal ku dhex marana oo laba beeloga walaala oo wada degan waa aadan khayr iyo sheekhaal. Arintaas in badan baa lagu celceliyey horta, arintaa in badan baa lagu celceliyey dagaalku waa sheekhaal iyo ogaadeen. Soomaad garan waa gartay dagaalku sheekhaal iyo ogaadeen inuu dhexeeya aan ku dayno. Okay, anigu waxaan ahay ogaadeen weligeyna qoys sheekhaal oo meel degan ma arag. Sheekhaal waxay degan yihiin dhulkan aad degantaba iska leeyihiin. Horta u kaadi maaha ilan sheekhaal cudub bay darisiin ogow dad fidaris ma udaha. Aduu sheekhaal marka mabaad arag miya saad sheegayso? Ya ma dadkii diinta kusoo gaadhsiiyey baanad arag awowyada ayaa diinta soo gaadhsiiyey. Weligey ma arag qoys sheekhaal oo meel deganba. Aabbaha iyo awoga inaad aabbaha iyo awoga ka wareyso oo ku salaamaya waa qofka xigaasiinna waxa weeye waa qalad weyn. Qofka hadduu idhaahdo qabiilka maba aragba waxa weeye waa jasaairin uu ku jasaaraya waa jasaar weyn. Waxaasoo midhan baa leh waxaasoo dad sheeganay ka hor waxaasaa waxay leeyihiin magaraan saayay dadkaasaa leedin daaya mawlidoo daa maxaa la daayaa la daaya soo hadla mamaase wax sheekhaal weligii ma arag buu ku leeyy kadaab weeyaan tuugtuu dhalay. Halow, been weyan waa been cad. Qof sheekhaala ma arag ma qof baan qof sheekhaala weligi arag. Ha, salaam alaykum. Soo dhow walaal, waan dhowahay, waanad maas
سنتاي واي قبيل كاغ نوشك ولا الوحنا نين شيخاشا نين ريدين عاجية إن وانا قد قيسانيا أد محاقو رسيدا روح البضانة برنامج كأدو دا دينسي واما حسنت والال سودو مرحا كسودو وحنا نشوغا هرقيسا هرقيسا جوكتا وانك سلاما يا واي برنامج كود مغلي سامن فريم وكا قادي مركا برنامج كود مغلي سا كسعو مركا كبرو waa maqalaysay nin ogaadeen wuxuu yiri sheekha uu nigaa ma maqal meel ay degayeen ma arag maxaad ku jawaabaysaa horta ninka horta qoraal tenegaas waa nin iska hadlay waanan macnaageeda hadal aan maxaan ku leeyahay Soomaali ka ugu yar iyo kugu weyn weeyo garanayaa sheekhaas waxa uu leeyahay waxa ay dad culimaa oo badanaa inta ugu badan dadka oo inta ugu badan maxaan ku leeyahay asr jahiliga iyagu maxaan ku leeyahay quraanka dhigi jiray oo iyagu inta ugu badan dadka gaarsiiyay in quraanka inkasta ayna hadaf weydiiso waan garsay marka muxuu ku diiday marka uugi hadii diinta la soo gaarsii aabihi diinta la soo gaarsii waxa la yiri macnaheedu nin jabay de wax walba oo maxaan ku leeyahay nin dal qaaday baa la yiri xubba iskay marka aniga nin jabay wax kasta oo maxaan ku leeyahay oo wada isleeyahay ku xumaa oo dawsku oranaya laakiin waxa barnaamijka tijaal san laba qodob oo ah tan qalbi dhagax iyo tii maxaan ku leeyahay in deganaashaan taaso ha sax arintaas sax walaal horta tan qalbi dhagax maxay ahayd horta hadal nin weyn ama qof macnaheedu mas'uuliyadda wuxuu ku hadla maaha waan garsan shaqaas mana tirtir kara cidna maxaan ku leeyahay shaqaasina maxaan ku leeyahay dad ama kaliidada ama dad maxaan ku leeyahay damaanad awood yar maaha ilaahay baa garab jira oo qof khaldan qofka gartar daranda ilaahay waa arkaya walaalogi waan garsan maxay ahayd waxaan la isagana samcadu ma aha maxaan ku leeyahay inuu xukuma yeeli karayo marka qalbi dhagax isagaaba maxaan ku leeyahay isagaaba diidii cabo isagiibaaba maxaan isagiiba metis ku sameeyay ninkii markaas la ugu dooday Soomaaliya oo dhan ay ugu kacday caawo inuu saw hadlo arrinta noocaas waliba ay ka tahay magaraansaa wax kibira oo ogaanay ka tahay maxaa adigu aad oran lahayd lagu sameeyo beesha sheekhaan maxaa uga meel yeelay hayd ka meel yeelay laakiin ninkan oo kale dareenka ma laha in ama dadka meel qow cilaa lagaga xiro ama maxay ahayd nafta qof la filay sabab qolbu nafta dilay sabab qolbu dilo diiniyan baa waxa ka dilay dilo maxaa ku ay maxaa ku ay saan tahay dad shaqala ma lay wadid ma kale ay shaqal ama horta in ka ay ma dad kulli dad badan way dilay laakiin anigu horta xaqiiqatan qof maxaa ku qof tan ka dilay maxaa ku waxa ma yeelay laakiin dad badan waa loo tumayaa waan dilay dad shaqalo waa garsay qof ay soo garacay uu gaari deganaashaa raasana ha yaa tan maxaa ku raaso de maxaa ku raadeen xaqiiqo adan dhalay iskii dhigde maxaa ku raasteen raaso shaqaas baale wali bay tana raal qotob oo dhan baa wadale haday noqoto maxaa ku raay diin haaj iyo dilbahan kale maxaa ku raama raa usmaay raa samatar iyo dilbaha kale ba waa garsay lahaan jiray iyagaana deganaan jiray sidaa waliba tana dhul badan oo nu leenahay ayaa naga maqan aan waliba tana doonayn inaan soo celino aanu maxaa ku ra gacantada aan dib soo gelino dhulkaad ka maqanay kale halkay ku yeelan bal dadka u sheeg walaal haday noqoto garab haday noqoto dhagax buur haday noqoto maxaa yeeday daxmadow ilaa intaas oo dhan wali maxaa ku ra shaqash wadagi jirtay wali maxaa ku ra uba ayaanu maxaa ku ra soo deganay meesha idinka lahaa garba iyo dhagax buur intaas oo sax walaalogi sax marka intii xaggan deganayd in kalaa iyaduna xaggan soo martay oo waxay macnaagii in intii dhan la maro maxaa kura dhan laisugu maro marka dambena wixii lasoo ceshaday maxaa kura ayay ahayd maxaa kura siyaasadu waan garsay sax walaal waxaana jira sheekhaa joogadanibu siqaanaan run ahaan maanta isma baranayaan waa garsay war walaogi ogaadeenna maxaa kura cid kastaabada u taqanayo waa dad hadii jeesa gardaran laakiin sheekhaasi cidna maxaa kure gardara ulama tagtay laakiin ciddii gardara ula timaada abaalkeeda marsaa waa iska celisaa waan garsay marka maxaad farinta diraysaa maxay tahay marka niman garan waa niman intay jireen maxaa kure guul daraystay rajaxooda meesha kaga timid qubyo oo miiran bay wada noqdeen marka ooyinta maxaa kure iska cajiya baan leenahay rag baa tan maxaa kure ninkii ooye ma ahayn nin waa ninkii maxaa kure ilmada maxaa kure ka tirtiraa nambarkiina xajistaa markaa leeda lemagin xajista baan leenahay maxaa ku raaday waxba caruurta iyo dumarka weligeed dumarka iyo caruurta birmageed ayadoo lama taaban jirin sax waa garay maxaa ku raaday dadka ay dadku raacsan
weeyaan aadiyad wan qarta aruunta iyo dumar ka maxaa soo dhaafo oo dadad wax la haysan maxaa qoray halkii soo gaagayna ba ayaan leenahay anigu diyaar baan nahayna aad baad ma santay oo ku salaamay aad baad ba ma si wiil ka sar gees ku soo leeyay ee shaqad asalaam aleekum salaam waraxma aan way yahay qofku mar hore aad dood soo wacday mar labaad salaam fadlan ku soo noqonay khadka iska jeer mar dambe ay ku soo noqonay way hadda ugu horeysay laada way magacaaga iyo xaqiiqda soo iyo qabiilkaaga Cabdiraxmaan baad leeyahay qabiilkaaguna qabiilkaagu jidwa way qalbada ahsa warta qalbada ahay dambe aad qabiilkaaga sheeg anuu qabiilkaaga kuma sheegayo okay adigu miyaad lahayn ee doorku ingiriis halo assalamu alaykum alayso wadaad sodo odiyo wadaad tanuri ma fiicanay oo ku salaamaya waxaan ku salaamayaa ee horta dhamaan wan salaamayaa oo bilka wadaan in dadka ku jira meeshii adiga khaas ahaan intaba way qabiilkaaga noo sheeg qabiilkaaga istitoosan kuugu sheegay officially nin ogaadeen ana waan gartay waad maqlaysay ma filayaa raggii kale sheekhaal ama hawiye hadlayay ogaadeen waa la rarayaa garba ma lihidin afmadu ma lihidin waa meeshaas waa la iska qaxinayaa xagee rabtaan markaa inaa idinku maadaama laga rarayo horta ma ogtay in laga rarayo marka hore horta si officially aan isu dhaweysana mawlid sheekhaash iyo ogaadeen waxay istagaaraan saad ceeshaan kuu marayaa ogaadeen hala jabiyo adiga hadalkaagan kuu maraya aad ii dhageyso haye adiga mawlid ah sharay waxaan kugu dhagay miyaad ilowsan tahay intaad sheekhaash u ordayso eelada lacagaha loo soo diray wax aduu sharay tii kuugu dambaysay maad ka hadasha haddaad wax tari sheekhaash iska daaya maxaad samaysay aniga ku samaysay haddaad ilowsan tahay inaad sheekhaash u hadasho ma aniga maxaad igu samaysay maxaad ba horta dhegayso war meed ogaadeen horta sumaytid ogaadeen baatay miskiina ogaadeen yaro miskiinaatay dhegayso ogaadeen yaro miskiin oo cagdheeraatay ma garatay wallaahi billaahi tallaahi hal reer hal jufaad ku rufan gebiginiba soo magar sheekhaal baa dhinac eeg bal waxaan ku hadlaynaa sheekhaal eeg dhegayso eeg waraag dhegayso horta mas dhegaysanaa mas dhegaysanaa cagdheeray aqli malihid adiga ogaadeen adoo ogaadeen adoo ogaadeena ayaa waxa weeye aniga anigu waan kuwadoonsan jiray aniga awuuga ayaan iibsan jiray soo magar awuga horta weydii ninkii awuga iibsada rabtaan allah smiya war anigu awuga baan iibsan jiray aabbahana waan iibsaday adigoo imika hadlayna ku iibsanaya maxaa ku hadlaysa marka iibka wallaahi u jira wallahi iib baad rabtaasma maaha ogaadeen forsal halkaa forsal baad kaga qoran waad iibinaya wallah adigii aabbaha iyo awugaa baad iibinaya ee meesha kabax kabax meesha waxaa ku mahaysiday ogaadeen baa hanjabiya kahor way waxaan ku soconaynaa barnaamijkeena ku soconaynaa fadlan barnaamijka sii gudbiya horta qalbi dhex ninka laleeyahay jidwaaq baa ka hadashay ragga jidwaaq waxay yidhaahdeen waa jaajuus caamila oo u shaqeeya etoobiya ninku diiniyan qofku hadduu magaraasa jaajuus yahay islamarkaa caamil u yahay cid kale xukminkiisu diiniyan waa qatli laguma hadli karo shareecada islaamka lagama hadli karo ninka noocaasa hadday ku caddaato waa la dilaya somaan garab qalbi dhagax jaajuus xun oo basaasa weyan oo tuugtuug dhalaya oon ilaahay islaamtoona garan oo uma dakhalda weyan somaan garab marka laga hadlo magaraasa ninka noocaasa inaad soo nacnacalaysa maaha ma fahanti annagaa imika ka hadlayna jeer meesha lagu arko lagu dilaya ninkaas ma fahanti bal markaas meel dambana lugtaa soo dhigo dawarsi u meelaha meelahaasu ka dawarsan jiray bal dawarsigiisii qalbi dhagax bal adugu magaraasaay wax ku helo kaas ma fahan kolba meel goon jiray iskugay soo dardara nafti huraanay abisan ore soo dhigo tuug xun wey ore ha haddaad adigu waxu qabanaysana adigana wallahi ku iibsan doonaa wallahi adiguna haddaad soo aabbaha iyo awgaabaana iibsadin ha soo dhigo yaa tado ha qoraal aanu ni sheekhaasha rahay waa gartay soo dhow maxaad ka leedahay arrintan qalbi dhagax iyo arrintan sheekhaale laga hadlay
waniyo horta ee labada arimood ee waynu kala qaadayna ma garatay haye horta balta qalbi dhagaxay dambeeyso ee waxaan doonayaa walaalahaas ee nimanka ogaadeen ki sheeganaya ee Soomaalidu inay si fiican sidaan anagu waan u aragnay oo horaba inay horta ay noola arkaan waa garse ee tusaale ahaan oo kale ee anaga kaliya tama aha waxay madarada ku hayaan ummadan ee Soomaalida ee qabiil ayna isu soo marin hadda ka hor ma jiro waa garse tusaale ahaan ee Soomaaliland oo kale ama dadka ay saaqa ku abtirsada waxaa soo martay maalin maalmaha kamid a iyagii oo dhulka ay degaan qud ku sheegtay oo dee qaxootiyadii sabacad iyo cadcadaysi oo dhulkaasoo dhan iyagoo maalin maalmaha kamid a odhan jiray annagaa leh war ma sheegan karaane anagu sheekada maan maqalay haye waa new dadkan aad noo sheegaysa xabashada yar annaga noo faanini ogaadeen futadan ka laadnaa ma garatay annaga hanooga dhigin wax kale ma garatay waa sax waan kuu fahmay dadkan annaga iibsino wallahi war annaga iibsino wallahi mee waa qalad waxaan soo kalena tara meel bay sheegtay inuu xaas jooj ku soo marka barnaamijka waan kuu fahmay maalin maalmaha kamid assalaamu calaykum asalaamu calaykum salaam yaatay oo qabiilkaaga noo sheeg cabdi am sama kumada iyo cabdi kumada cabdi kumada oo ogaadeen adeerkiya baanahay ma garatay waan gartay maxaad kaga qayb qaadanaysaa barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijka waxa weeye mataqaanaa nimankan la yidhaaho sheekhaal iyagoo waaweyn sumada loo bixiyey furya lacagta loo yeelay ama hawiye laga dhigay ama daarood laga dhigay yaa kuguudi waayo marka wa sheekhaal sheekhaal waa niman hawiya sheekhaal waa niman hawiya wax kale ma haysaaniyo maya waxa weeye mataqaanaa hawiya maaha sheekhaalina waa sheekhaal hawiyana waa hawiya dirna waa diro warniyo ka bax eeg sheekhaal waa hawiye waana nimanka ku eriyaday weyaan ma garatay adiga imika maada ka adka sheekhaal waxaad yeelaysaa mataqaanaa waxaan ninki raggii qoryaha daadinaya ma lahay sheekhaalwaar nimankii qoryaha daadinayay ma lahay nimankii qoryaha daadinayay hal qoys oo ahre cabdilla oo raas yaroo aal khayr la yidhaahabay la dagaalamayaan ma garatay nimankii qoryaha daadinayay iyaha annagaa waddanka joogna deegaankana wax ka naqaana dadkana naqaana waxaa darisna la'a ma garatay niyow nimankii qoryaha daadinaya yaacayayahay qolo maaha waxa waa dacaayadii facebook ma garatay waa nimankaa kutusayaasu imankaa kutusayaa nimanka ogaadeena waa la garanay hadalkooda la garanay ariga may maqashaa dawaan ku maqlaya maxaan ka maqlaya been baad sheegaysaa runta sheeg runta ka hadal hadday hiili iyo noqoto waxa weeye mataqaanaa hamaham hadday noqoto ayaan ogaadeen kale la gaarin absama la gaarin niyo waa kusuga sugsu clibkaada tusay suga garaacitaanka iga yareya niyo garaacitaanka iga yareya asalaamu alaykum salaamu alaykum alaykum salaam wa dhow waad maqlaysaa dooda ma la socota horta ma daawanaysaa barnaamijka toos ma daawanaysaa barnaamijka si wanaagsan ma haye saaxib horta mid yaro codsiya maadaama nin tahay wariya oo meel fadhiya de dadku markay hadlayaan boqolba janiskiisa si harab kula yaabay fikirka usagu aamisay intaas waa codsi waa gartay haye wixii waalan wala la yaab yahay sax maya habal la yaabi sababtu waxay tahay waxaad joogtaa intaasoo qofka kusoo wacaya kuwa miyar qabi kuwa waalanba waan gartay haye yaa taad marka qabiilkaagaa qabiilkaaga horta inaad noo sheegto weyaan waan kaa qaadanaa wixii talaahay qabiilkaaga soo qadib waan gartay waay su-aashan ku weydiinayo horta dooda ma la soo lama si fiican lama tucin dooda ha qayb inta badan waan qaybta waan ka dhigay waxaan u gartay inu dhexayso dood u ogaadeen iyo sheekhaal soo saxaykaas maana ha waa sheekhaal iyo ogaadeen weyn waan gartay dagaal baa dhex maray ogaadeen baa dagaal soo qaaday sheekhaal buu soo qaaday sheekhaal dagaalkii ogaadeen waxa weeye way ku jabisay dad badan ogaadeen way kaga dhinteen meesha raasa la dhaa oo sheekhaal degan tahay oo iska dhulka sheekhaal baa leh soo saa ma ogid horta marka
dagaalkii iminka qabiilooyin kala waxay leeyihiin waan ku soo biiraynaa haddii sheekhaal magaraan saaay dee dad kale ay soo weeraraan adigu markaa maadaama nin ogaadeena tahay dagaalkaas laydinku jabiyey sida media laga arkayey laydinku jabiyey maxaad ka qorshaysan horta aad iyo aad baad umahadsan tahay waxa weeye mid yar baan horta soomaali oo especially nimankan hadda aada mooda inay hadda hurdada kasoo kaceen dadku markay walaalaa yihiin waa inay abtir iyo farac iyo leeyihiin profile laga raaco dadkan hadda daydaga ee isuurursanhaya ee diraysimka iyo waxan iyo waxa la sheegayay eray yar baan idin sheegay ilmaha reyaala waxaa la yimi saddex heerna way taa wada heerna kuma geyse sheekhaan waxaan ka yaabi in nimankii ay dhexdhegareen aad ku dirtaan hadhowna meel ay gaarsiin way taa waa qodob qodobka labaad iyo anugu markaas sida caqliga saliifka u qadnay dadku waa waa lahayn sheekhaal iyo ogaadeen waa iswada dhaleed wax badan baa ka dhexeeya bilaadankan carab iyo ilkaa isugu dhow way isqoomaan okay hadday isqoomaan horta su-aasha koowaad dhan waxkaa weydiinaya waxaad tiri sheekhaal waa nagu diraysaa suma sheekhaal maxaad ka qaadi kartaa marka waradugu isaaqo wadii ka durbaantumana ay hargeyse arrimahaaga xal u leh maxaa kaa maqan warhawiyo maxaa kaa adiga su-aasha ku weydii su-aashan ku weydii su-aashayda horta waan kaaga jawaabay su-aashayda ha ka meermeersan waxaad tiri waxaad hadalka u dhigtay waxaad tiri sheekhaal ha nagu dirna suma maya waxaan ku yihi sheekhaal meel galow ayna kasoo laaban karin ha ku tuurin de maxaad ku samayn kartaa sheekhaal dadka la ceydhsanaya meel hayan adugu dadkan la eryanaya dadkan la baacsanaya meel ogaadinay ogaadeen kala dhalanaya miya qaar kala dhalanaya cusub weyn baanayaana murmin ogaadeen sii tag qoys yar oo jifayan oo layidhaahdo waadi lowdi maca waadi lowdi macawd beenta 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 macawa la iloobaya warniow waa isdaba yaacdaan iminka maca qabiilkii laftii la dagaalamaysay war waan u hadlaynaaye eeg dhegayso way waaye wasuaas bal way way wax badanna kama dhexeeyaan marka ogaadeen oo war anagu qaynaan qoys soomaaliyeed adi na ilaah inaa naga kafeeyey afar dowladood oo af bariga afrika ku taalaanu xildhibaanna ku leenahay qoys soomaliya hal su-aala ku weydiinaya eeg faan ka badan igada horta faan ka badan igada eeg waxa su-aal baan ku weydiinayaa ogaadeen bal waxaad ii sheegtaa eeg yacni sheekhaal sheekhaal waad iska leedahay una dee waxa weeye waaba iminkaabay ku wariyatabe inay ogaadeen kara haddaa la keenayaan uma garan karo kuwan iminka jooga horta way dhabahay ku dartay bal waxaad tiri ogaadeen baa taariikh dagaal ku sutna suma ogaadeen meel ay intay ku duuleen ay qabsadeen ma jirtaa dagaal ay galeen ku guuleysteen ma noo sheegi kartaa adugu okdhegeyso adiga markaad ka hadlaysa raaso warbudlaanta dhulka kaa qaadateed oo soomaaliland ka cararaysa eed ayaan daradeed qaarna soomaaliya sacabada u hoorsanayaan qaarna gaajo u dilaysa maad ka hadashid maxaa sheekhaal iyo raaso iyo ogaadeen iyo horta midaan kuu sheegay eeg arrinta puntland iyo somalilan horta meesha ka hadli maayo mawduuca ka hadli maayo adigoo ogaadeen soo ni ogaadeen ma tid bal waxaad dadka u sheegtaa bal waxaad dadka u sheegtaa meesha dagaal ku gashad ku guuleysata noo sheeg onolof baad sheegataa noo sheeg onolof haye anugu dagaal baan galay iyo waan jabiyey ma dhihi laakiin waxaan kuu sheegayaa waar waad faanaysaa saasaad u jeeddaa dhegayso dhegayso horta dhegayso waar adiga etoobiya adigay ku gumaysataa adigaagan bay ku gumaysataa lagaa xoreynaya horta dhegayso etoobiya maanaya haysataa mise adiga ku haysataa su-aaliga jawaab etoobiya maanaya haysataa mise adiga ku haysataa war waxba kuma lihiin etoobiya nimada waad ku faantaa une eeg horta adugu ma xabashi baa timi si soomaali horta waad ku faantaa etoobiya nimada ii sheeg haddaba dhegeyso waxaa kuu sheegayaa waad sheegi kara weyday taariikh ay ogaadeen dagaal ay galeen ay ku guuleysteen waa horta waad sheegi weyday soma
أروني سومالي أنا هاي لكن هذا واحد كوي تما اللي بيحتري أرتد يوسف سب هذه ما تقعنا سومالي لما عد عطيني سامي شفت وقاعدين حتى مش كي من ما قرني من نشوي كده بل نو نوشك نو وار وقاعدين مش كي من نوشك بل نوشك أنا خلاص سبني شدي ها مسلم شك وار وقاعدين وقاعدين سومالي ما هوا اللي طلع عطيه سومالي ما ولا البس كوردي سامي كوال اللي ما كوال اللي وحال قال لي ما يي شيخ خال شيخ خال بني مكشين نقول لي مغرسان أوكي وطوبت كنت سو ما أطلع وطوبت كنت وأكو سلام يا مركب ما سنتي وأكو سلام يا سام شيخ خال بني مكشين نقول لي هشيس اسمه كوردي مركب هرم حال تكفر دي لي أنا هو هشيس كم تدي دري معه هدي لي مكان وشيخ خال بني مكشين نعم عم تدي دري أدوا دي سلامي روم أوك سلامي سيشر قريب رامشك بيشيس كديا قف قدوم علي شغال بالك اللي يشيننا أوكي ووحفي عنه لكن عاو ولا مبكو حي ومرنا وفانا يا نيم فانا يا وهذانا بريوتنا يا وهذانا فانا يا هذا وحاسس اسمه قبطان إن أتفانتو أتفان كات كود ديس قف قهل مري سوى عي مرد ما ين سوى عي فلنا هلاو مرنا هيشيس بدور ديس مرنا واحد الله يوان سنة هانشل ها هلاو يا برارت أنا كنا لقيش ها يا تف وريا وريا تأكل ديسين برارت أنا كنا لقيش ده ده يا تاي محات يا لو قف كاتي يا تهلا سبوري شو سومالي بانو نه نلقيشو سومالي سومالي كاتي ما قد سومالي شغالسه ورا وقاعدين بانه إيش كني وقاعدين لقيشو وقاعدين لقرين لا يبانه يدنيو حالي وحالي نقبع سمالي باني سمالي باني سمالي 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 بو باتي عارسون بغات سمالي توبيان باتي ها سولو ولا سمالي ابونا مي سمالي بريت شباناي مي مغليسا مركاز اورتا لي كولاني ما سمالي دا كعرتا ور هاد نيمكين توبيان باتي ودي كو فاني ها هلو اورتا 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 دغيسينا دير معانا قفكو وحا ويهو لايف با سو غشاي إثيوبياني سومالي ديانو لعهات كمان أقرا هاي هدا عاد دكتو إثيوبياني سومالي أضم حاتي أضم حاتي دكتو إثيوبياني وسومالي أنا عدنا إثيوبيان نقضي كونفور معي سومالي دي أضم حاتي أرضا أنا سومالي ما ماذي ما مرنا سومالي ديدا مرنا سومالي بعدها أرضية أو سومالي باني ما قرأت أنا أقول لكن سومالي نمدي دوا أصل بين لذي دنيا فرع بين لذي لكن هذا سومالي بات سومالي بات أنا سومالي بات هاي وحنك والله حلي إن موضوع شيخاشي وقاعدين بايز دري رعية وهذا ما يشكو فرنقين يسي وعه وصوب بالكتي ولا رو وح أوي ما تقعنا وقاعدين يا شيخال والله بنينا ولا رعى إلا كأو وكأب كأب كأب ضدي ولي أبتقي وأهلي ولا أوي ما قرأت هاي مركي ورا محي هاي مركي ورا مركي ورا لقو مركي ورا لقو قبلني محي نفهم هرس الدقيسة أنا أبوه قال إني أبكى أنا كسره قال لي شيخ خال أو قاعدين جمعة بس ما قرأتي مو قاعد إيه أرس الدقيسة ما خلبه هذا مقدشة كده واقع هي أنا وحده أطري محيو أذيعنا وحده أطري ميسي ورولا الوعه خورا هاي محالك وصمي كرتا وي ما حاكو سمين كرتا اي شك حرصة ما حاكو سمين كرتا شيخان ما حاكو سمين كرتا حرصة عاورنا بالليل ما حاكو سمين كرتا اي شك ايالو اون اذي بحادة اين اغالينا الله دقال من افسام الله دقال من كومد الله دقال من ايالي حالقويس او راس يرى او اذا خير عبد الله اذا خير اسمان ليلة اسمان عبد الله عدد صور ترسال بلدي هل قيس يروي أو جنفي ير أو أنا خير ليلا ولما مركي الله جسيتوا أحمل على خير ليلا مقرن إذا وهل كاس أو را أو ير أيهنا هو فوق عمر وهل كجوا دار بالاسمي وما فهمت والولا ربهم بورن تن إيه واحد ماشي الركت وحبك ما جرى هو إيه وقاعدين لما تدري رأيه أرسم الله ما تدري رأيه وحا وي ما تقنت جريجانك إيه واحد قرا عيسان إسكدر إسكدر سومالي ما هو
oo dadkaasi si looga dhexdhexaadiya ama hadii kale meel ayna wabigood kasoo noqonayn ha ku tuurina waxba u tari maysaan horta niyow inaad baryootanta iyo inaad hanjabto kala daa ma garatay laba arrin baa isku dhexooda wallaahi baana baryootamay oo billaahi baana baryootamaynina haddii fadhiga looga kaco haddii fadhiga looga kaco iyagoon absama uu kicin kuumada kale uuna dhaqaaqin ayay waxa weeye abdilla nuski baya soo dhaafi karino aroor waxa weeye lasoo qaqabani waa niyow caqli war caqli ma haysa inaad waxaan caqli ma haya moogti marna uu faanaya marna uu marna wax ku leeyahay sheekhaal waan wada dhalaalay naga dhaxbax ma maqlaysaan mar wuxuu leeyahay sheekhaal waan wada dhalaalay maxaa kaa galay naga dhaxbax buu taagay marna wuxuu leeyahay hana u dirna yimu weeyey war ogaadeen ku caqli ma lahaniyo ama adeer faanka ku daa anu markan faanayo waan faanaa hadda wax ka hadlayo waan ku adkaystaa ma fahanti hadalkaygu isma bedbedelaya wuu hadalkoodu isma bedelaya waxaa nagu dirna buu marna leeyahay marna wuxuu leeyahay waan wada dhalaalnay walaalaan nahay iyagaana jabiyey labada markaa ahkeen ku raaca markaanu hanagu dirna baad leedahay adu maxaa tahay marka adu maxaa tahay maxaad qaadi kartaa maxaad qaadi kartaa adeeb noo sheeg waa kan arrimahaagii oo dhan meel walba waa kuwan kilibadaadii halkan yaalan wallaahi ogaadeenu si xun loo jabiyey waa kuwan wada tusa iyarkaadi qofka ay soo garacday wax yar hal minitu dadkan koolka tusaya koolkan dadka tusaya oon jaana siinaya ma garatay marka waxa weeye dadkan tusayna aan siinaynaa war waxa weeye waxay hayaan ma jirtan iyo wax alliyo waxay hayaan ma jirto ma garatay waxa alliyo waxay hayaan ma jirto aan siiyo dadkan baan siinayaa iikaadi ninkaa soo garacayo ninkaa soo garacayo iikaadi okay waayahay aan bal codkii horta codkii baan dhegeysanaya ninkii waa kana dhegeysa codkii waan dhegeysanaya suga ya يا احبابتي خلابة بعد السلام يا الف الف السلام عليكم السلام يا واحمد لو ذاك يسك اوكي وكان عطكي بالدقيستة ويل باي صوت راي سوري بالحالة هذا هلا نبا ويل باي صوت راي قلب دي حد كيس واكن ماشى مع صوت راي سوي رجلا نمرنا فاري مرة هنشبه يقول جد لما ركبا أنا ما فانا أود فان كأكو دايسو أما هنشبه دا أكو دايسو دي لكن واحد صلاح وطانو ما قرانو سوى كان ميه وحوني وحوني كنت دي كسيس واي قال بعد كتوس ترى هذا لب بدن بالله يسوي دري وان هل من يسوي حاسو من مسواري هني وتس كان وقول كون كاري على كور خبر با ماشي نصولا في الدان بيا خبر عليك خبر كين نبل عا ودن قنودو حقيقة قادر عليك وكاش وقادينو وقادينو القنود ده ودن عليك موليدو حقيقة قادر هبي يقول بها كان هذه فردية والله وصاص أرنبا أرنتي كدر أنت ينكيني نوكاد نسوق رعينا نوكاد نسوق رعينا حما ني هيت فوق سوق وين بسوق اليوم
هاك صوت غراي ويوي موت شيخال هوي و نمكاس نمكي مشا صار شيخال بوكن يا حق الله هيستا degiso jawaabta Call can frame, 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 call can fr
وكاس وكاس ماركز كليكيس كاس ماركا قلب دغ حماميا كساو هله نيكا ما انت انت انتو هايستا بحنينه وكاس ديوس ورادا ديوس كبح ماشي واي دك خلاص سيننا كولكا اصحابتك خلاص سيننا يبقى خاص كونفري واي نيكا مقليسان waxaa weeye waa ninki qalbi dhagax loo rin jiray ee dadka iskaga ooyin jiray bisugnay waxa waan bixay oo moobal kan baqtiinay ku socday mashay moobal kan shaday si ugu dhiga barnaamij kale oo share gareyo ila caawa ee waad seeni qof walba 2 minutes ba seenina arinta buu ka hadlay arintan qalbi dhagax waa inuu ka hadalnaa xukunkiisa aan soo saarna dad badan waxay ilaahdeen ninkaas dad badan buu laayay arrub buu laayay odayaal buu laayay waa nin inkaar qabo iyo habaar buqba kaasi hadhu ku oranay halgamaabo ah halgamaa marka qoladaas uu ka soo jeedaas ayaa dhaqankoodu noocay dhaqankoodu waa saas waayahay waa imika koolku waa furan yahay caadi waay qofkaasna siina ha suru ha halo saali ya oo dad wadaag miya waxay ku saabsan tahay ogaadeen halkii la dajin laaba laga hadlay walla raray ha qosorka joojiy walid raray ha xagee marka ay walaa inaad dhaqsata inaad noogu dhaqsata ma ku reela walid ku dhaqsanaya dhaqsa in la dijeerabta suma waa imanaysa waa dulmiba ka bix weydiin iyo qabqabiyo waxa galkii sameeyay facebook waxa waayay anaga waxaad ugu warba maysa arrutaada karsoor naga tag naag walba way soo galaysaa halkaas kor ha salaam alaykum halo ha barnaamijka toos ugu jirtaa walaal kalmad leonna wiya reer galmudug way reer galmudug saad aragtaa arintan yaa wuxuu keenay wuxuu gudo la faalano ya ogaadeen iyo hawiye iyo ogaadeen iyo hawiye ama sheekal wax laga faa'iidaayo ma jirba faa haye wax la ya انا قاعد اتكلم انا وانا بابا تدوي هلو هلو ها برامج هاتو سكوتشتا ها سودا رير خا برنوليد ورعا ورنا كسوا على نسيب او يوش لو ساعه واحد قالته ها ها ديو كولوشا بدن ني كولوشا بدن واي لو دقيقه هيستا حقت كسو جيدا قبل لو برنامج كنت سدي waa ka soo jeedaynaa dad ee hawiyaha gobolada dhex waa garse haye
niyo horta ninka qalbiga ahmadiisa ku hormara mid kale waxaan ku tuuranaya ahay waa gasi muulido ninka leeyahay qalbiga dhagax madadku mooday haasa weeda ka dhacday wax la jiraado ninku ma sidii markii hore ummadu loo macnaha ama dawladda loo galgalay ama ninkan macna dadku ugu xumaaday geeska geesa cabsay joogan iyo ninkan macnaha markii dambe oo la yiri waa soo bax iyo qaabku xagga ku joogay iyo inta wax qof kasta uu yahay waay ninkan xabsi ku jiray ma uu sahayn ninkan nooc jaajuusnimo ah waay nooc ugu dhaqmay ninku dhahay xabsiga naagtii intii uu ugu yeelatay ilmihii ugu dhashay intii ugu karinay xabsi Itoobiya nin la soo xiro macnaha qoomkaas macnaha hotel lama dejiyo marka uu soo baxay meesha ummadii u wada istaagtay ee joogeen ayaa wuxuu bilaabay inuu ta dhinac maro oo had maamul goboleed gaar ah u tago oo dawladda halkaas ka soo caayo oo dhaliilo sheego oo wax beeno jiro sheego markii uu dambeeyay wareysi waxa fiirsanaya in la dhigi jiray midkan la yiraahdo balka dhex ka weyn xadalad baxay ninkaas waalan oo badna u dhalaysa sawa isla fadhiya wax ku dhaliila wax ku caayaa saxorta waxa waaye nin shaatiga dadku u malinayay shaatiga aangasan u ahaa mafahay waa garsi dadkan intay ka arkeen ooga filan marka wax in lagu sii dheeraado marka aniga maanta nin qabiil oo oleeyo yiraa xidsa lagu duulan wejigeed waa leeyahay macnaha qof macnaha lala yaabaya maaha waayo waxaa u soo haray dagaalka meeshan ka socda horta mawliidow bil ramadaana ku jirnaa anagu balaayo ka shaqeymayn horta ilaahay kala qaboojiyo laakiinse sida ii muuqata ama sabaa saxda ah oo lagu muuqdo nimankan nimankan ogaaday isla dagaalaya niman waxa waaye anigu inta badan dad badan ka dhaqmay ana aqaano dad dagaal iyo dhib lagu yaqaanana ma oga marka nimankan tolka ogaadeen shaatigan yacni labada shaati iska dul gashanayaan inta iska dhaafaan yacni nimankan niman dagaal ma ahayn waxaan iyakaa sababay dee ha u adkaystaan aysahay nabadda ha qaataan dadkii waxa ku haystaan ha iska dhaafaan dhibaatada ugu taagan macnaa nin waxa maqlaya ku dhahay afar wadan aan waxaan ka haystaa afar baasabo afarta wadan oo jaajuus un yahay sax waa waa camiil sax qabiil saaka la gumaysto labada kun iyo kow iyo labaatanka ogaadeena ka jira uu gumaysta kuwaas nool intay jaajuuska u yihiin la degan yihiin meel kamid a caawo u yatan ayaka inta gacanta ku qabtaan ninkay jaajuuska u yihiin kuu geynaa inta marka hore ku furtaan oo dad anigu aan dhex maray waaye jigjigantay anoo abdisaba si dadnimo ugula jigjiga intaa tegaya lay qarinay alalaagadaha qari dharka qari luqada haalle dhuumo war meeshaaso meel soomaaliya degantaa maaha abdis inaa usoo cararay tagta marka waxaa kuu sheegaa nimayahow dhib waa isku ogeen ummadda aad ku haydaan laakiin ummadda dhulkeeda inaad ku qabsataan wax la aqbali kara maahan waana laynkararaa shiiqaal macnaa nimankaas waxa dhihi masaakiinta aa la dagaalaydaan macnaa waxa waaye say idiin saareen xaqaa heliya hadday isku soo baahaystaan waa la dareerinayaa man waxa udhihi nimankan soomaaliha laga saaray meelahay degeyn ha ku ekaada xaggee loo raraya marka iminka caawo dood waxay ahayd ogaadeen xaggee loo raraa in laga tala bixiya la doonaya mogta horta soomaalinimadu waa laga saaray soomaalinimadu waa laga saaray soomaali maaha laga dhisilaah waa ayaga wax kale maa kiy ula dabagaleen de inaad orgoa ninkun hadduu ka kafac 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 oo gumaysi ku noolaay nin xornimo ku noolaay iyo nin gumaysi ku noolaay isku fakar ma noqon karaan noloshooda dhan ayaa waxay ku saabsantahay inay gumaysi wax ka maqlaan dadka jaajuusan gumaysi ay kuhoos noolaadaan dowladdii weyneed aa gumaysi ka saara soomaaliya u weyn alaankaa dhibkee wada marka anugu waxaa dhihi laa meelahay degan waxba yaan la xoreyn meelahay degan ha aadaa hana laga rar meelaha dadka ay ku dhibayaan kismaayo hadda dowladdu waa ka wareejin rabtaaba yacni hana dhaafaan inaad oran ku tali lahaa xaggeha loo rarad oran lahayd marka meel baluu cayeen meelaha borada ka haysaa toosa u dhex galaa naga si kadaa keliya marka ma kiiniyaa loo rarad oran lahayd mise Itoobiya kiya Itoobiya toosa u aadaan war wajeer meelaha ay degan wajeer markaa tagta nairobi inay tagtaa kaaga fiican nafta kuu keenaya jigjiga inaa tagta aradsaba inay tagtaa kaaga fiican war nimankan anaa dhex maray niyo anaa labada dhinacba dhex maray oo ku dhex lugeeyay nimanku soomaali saxa ma ahan waa niman aad u dhib badan yacni waxayna u haystaan in adoo waxay labada kun iyo kow iyo labaatanka waa nimanka keliya oo gumaysa wax ka maqlaa qalbidhaga waxuu ku leeyahay marku hadlaya wuxuu yidhi ma ogaadeen yaa xoreynaya nin alool fiica haduu dhihinay ma ogaadeen keliya degan meesha uu ka dagaalamaya soomaali badanaa degan soomaaliyan xoreynaya soomaali galbeeda xoreynaya u dhihilaa ogaadeen yaa xoreynaya macalkan wa xoreynaa tuuga kala socdaa tuuga kala dhexmaraa tuuga midka ku imaanaa tuuga ka wax kuusoo doonaa war waa dhib badan ayaa ka dhanba ararna dhihilaa anu taasaa isku raaci lahayn meesha markaad waxaa tiri kenya loo raro kenya loo raro kuwa Itoobiya lagu celiyo kuwana kenya lagu celiyo dhib waxaa kugu sugan markay kusoo dhex galaan soomaalinimada waa laga saaray horta waad ogtay baan filaya soomaalinimada waa laga saaray waa ku talilaaaniga haddaan safro wlaa haddaan safro jigjiga ma aadi kara waa ka baqa laakiin ardis waa aadi karaa wajeera meesha degan yihin ma aadi kara laakiin baaki kenya nairobi waa ka digi karaa waalankan imuse waa fiyuda
somali muqdisho iyo meelaha kale ee baasaboorka loo sameeyo
soomaalinimadana waxa leeyahay waa laga saaray ha laga raro meel walba. Arrintaa maxaad ka leedahay adigu gobol sheekhaala? Anigu arrinta waan kasoo horjeedaa, ma garta? Waan gartay. Aye, waxaan uga soo horjeedaa aabahayna waa sheekhaal, hooyadayna waa ogaadeen. Ha, gabadhii abtiga ay u hayeen baatay, waan gartay. Me waa abtinimada sax, waan gartay. Abtiga horta aad bay baawur u leeyihiin, laakiin uma malaynaya inaa fiisa iyaga lagu rarayo kowdhe. Aye, xaqiiqa un aynu ka hadalno. Waan gartay. Marka waxaan rabnaa inay raabtigay maadaama aan wada dhalanay inay wadada soomaalinimada ay kusoo dhacaan. Waan gartay. Oo ay qabweynida iska daayaan inay soomaali noqdaan. Miya soomaali? Inay soomaali noqdaan oo ay soomaalinimada ay daneeyaan. Oo waxaan ku yidhi 30 sano ayay soo dagaalamayeen, maanta waxay hayaan ma jirto. Horta mid baan kuu sheegaya sheekhaashtani, ma erkanay kasoo daadatay ii sheeg, mise dhulkay ka foogacday? Waa kow, waddanka degaan baan ku leenahay, waanu dhalannay, waa dhulkayagii ka asal baan degannahay. Waxa weeyaan runtay diidayaan, runtuna xaqiiqaday imanaysaa. Halow, halow, ima maqashid walaalo? Aw, ku maqlaya, ku soco. Marka walaal, anagu dhulkaan leenahay, waan la degannahay, waxba ogaa kolkayna dhahaan ogaadeen baa dhulka la ogaadeen baa la baan iska odhanaynay. Imika dadkii waa iska ilbaxeen, wayna ka guureen sheekhaastii, nasiibkooday qabaan. Gabadha codka ka xum ka xumahay oo kusoo noqon doona. Halow, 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 war dadka bal ukaadi. Gabadhan iyo khadka ka xun baa filaya, waan kuu soo celinaya, waan kusoo noqonaya. Ikaadi, waan kusoo noqonaya. Ikaadi, hal minid ikaadi. Codkaas aan dadka dhegeysay, bal yarkaad wax saa ugu jira, wax yar saa ugu jira. Arisaa ugu jira, waan dhihi wada ukaadi. Waan ukaadi nio. Maxaan sameynaa waa. Ya. Yerkaadi wax yar saa ugu jir. Waaye saa ugu jir, gabadha Maraykanka kasoo hadlaysaa saa ugu jir. Aan la wadaaga dadka su. Nio, waxaan sameynaa nio. Waxaan sameynaa. Ya. Bal ikaadiya, 1 minute suga. Qofkaasa ukaadi. بسم الله بقف كاسو يرك هذه والله يدتك وحوي يعني كوض حلم بره برانش سابلو ساوتشرا سداوتشرا ولو يرك هذه يعني وعي محمد بن سوق وانا محمد سوق بشو. هلو سلو waaliso raad ma codkaan islahaan iyo u dhaqo. Ha, bala barnaamijka toos ugu jirta. Ha, soo dhow. Waa ka qabtay minka? Way, 2 minute baa haysta, 2 minute baa haysta ku soo. Yaa walaal. 2 minute baa haysta. Halo. Ha. Waa kuma qalay mawlid? Barnaamijka ma la socotaa? Ha, waa la socdaa. Dawaay ku siida marka, ku siida. si fiican kuma maqlo anigu adigu markaas qof kalaan ku siinaya koolka mar labaad soo wacay. Okay, dadka badan baa barnaamijka raba inay ka qayb qaataan, marka fadlan isisuga. Qof walba jaariskiisa waan siinaynaa. Qofka khadka ingiriiska ayaan siinayaa 200 oo qof baan soo garaacay oo koola. Way, halo, ku maqlaya? Waxay raan ka dhahay wiya reer galmudug ah. Horta soomaali hadaan kulligeen qof sheegan karta ma jirto, gobnimo kulligeen gunaa nahay. 4 million oo tigre ah soomaali oo dhan saas u gashay kala qaybisay. Ilaa hadda waxaa socdaan waa waxaas sheekhaal iyo ogaadeen isma dagaaloyaan. Waxaan waa laga shaqeeyay game la ciyaaro waaye. Soomaali waa la kala qeyqeybiy, waa ujeedaa Jubbaland, Faarax lahaan
oo islaan ah kulli laga dhigay ma fahmin oo waan garci wallahi runta ku sheegay hawiye iyo daarad iyo isaaq kulli yaa juusa ka buuxo ma fahmin oo qof lagu caayin kara ma jirto mi fahmti yaa kuuri ma qow ka buuxan way ka buuxan fiiri dadka hadda fiiri dowladnimada Soomaaliya lagu uga dhagan waxa laga helaa daarad waxa laga helaa isaaq waxa laga helaa hawiye ma fahmti waan garci waxaan waa laga soo shaqeeyay 30 sano ka hor laga soo shaqeeyay tigraadi aan ka soo shaqeeyay sahabno Soomaali waa lagu dhex jiraa qabiil qabiil naac ma jiro wallahina been ku sheegayna ishaq hayto ogaadeen waxa ka dhashay maxamed abdullahi xasan aniga ogaadeen shaqo kuma lihi ma aqaano ma sahabno muqdisho aan ku dhashay ku soo koray aduma hawiyad ogaadeen derbiga oo Soomaalidu waa waxa loo kala qaybi waa saas dhulkood cad waa qabsaday ayaga dhexdooda la galay ma fahmino dad xun waa laga helaa dad fiicanna waa laga helaa qabiil walbana waa saas ogaadeen markaa waxa wallaahi laa gaabana kulligeen waxa ku wadi ogaadeen iyagu soo Itoobiyaanka ma rabaan de maxaa ma qofku qofku jecel yahay uu raacay suna ah wallaahi war waxay dadkan waxay jihadaayeen 150 sano ka badan derbiga safiiri maxay ku jihadeen halkay ku jihadeen halkay qabsadeen wuu jihadii inuu hadaan la raawto dhigisho wax yar aan ku fahamsiiyo dabba wadaasu ma laysaa halkay ku jihadeen halkay qabsadeen qofka hadduu jihado kama hadlaa aniga beena waa dad shacab masakiin ogaa inay meel qabsan waa ogaa wax walba la socdaa waxa ma qabsanayo qoomiyada kaliya oo xiriir oo xuduudaha la leh qoomiyadaha kale waa isaga daana qayb isaga daatiin qayb idan kamid ah idan kala soo kala hawiye badana ma bal la hadlo waxay ahayto xeedo iyo shaad xuduud qoomiyada kale dadkan waxa saas ka dhigi waa saas ma fahmino wallahi ana been ku sheegay hadii ogaadeen oo dhamaado Soomaalidu waa u dhamaato runtaan ku sheegay wallahi ana aniga Soomaalidu ma dhamaanayse Soomaali ogaadeen waxa noqon mayse war qoomiyadu walba derbi ay leedahay fahan hadalkayga nin wax bartaa tahay oo aad adduunyadu wax ka yaqaano history wax ka yaqaano ma fahmino wallahi ana been ku war Soomaali oo dhana gobol 20 kun oo ciidamo oo jareer ah Soomaali horta hal su'aal aan iga jawaabay ya hal su'aal iga jawaab hay waxaad tiri ogaadeen waa cadowba kala qaybsada baa tiri soma cadowba kala qaybiye waan u qabsada baa tiri soma dhulkoodii cadowba gacanta loo geliyey qasab waaye marka waxaa laga helaa niyow inaad arrinta noocaas anigu dooda noocaas kuguma taageersani kala fikir been ka nahay ogaadeen iyaga Itoobiyaankan iyo Kenyaankan mar walba soo raaca Soomaalinimadana diidan marka hooran meel kale ka tusaa Soomaalida dhexdeeda iska daaf ogaadeen Soomaalida dhexdeeda daawiyo kale hadda marka laga hadlayo Kenya kale dadaha waxay dhahayaan dadu siyaasiin aragta waxay ku hadlayaan dhahayaan ciidamada Soomaaliya waxa waa hay'ado Al-Shabaab ee dowladda Kenya hay'ado waa dad fiican oo dowlad kale aan la dhiso ma fahmino oo weliba gobollo xukumo waliyo hoose umulays ma ahan waxaan waa laga shaqeeyay lacaga lagu bixin jiray lacaga lagu bixiyay Soomaaliya la qayb qaybiyo warnin wax bartaa tahay iqra wax akhriinayo jooji wallahi qabyaalada jooji 20 kun oo ciidan helaynaa Soomaaliya aad joogto gogya sheegin kara maanta gobnimo Soomaaliya anigu fikirka ah ogaadeen ba garan saarta cadawga cid u dhiibtay ma jirto Soomaali u dhiibtay ma jirtaa cadaw oo tiri qabsada ma jirtaa ma jirtaa dee wani iyo to adiga nin jaamacad dhigto jaamacad aragtaa soo ma dhihin wadalka waxaa la qeybiyay 200 dhoor oo sano ka hor dhageyso dhulkoodii loo galay 100 milyan oo Itoobiyaana ah gacanta loo geliyay ma iska dhin karaa qofku iyo danaas ku tagnay dhageyso waxa weeye dhulkan Soomaalida ama Soomaali galbeed dadka degan ee meesha ku awman marka ay goostaan markay decision ku gaaraan inay xor noqdaan ay Soomaalinimadiina u imaadaan wax way waxba la qabanayn laakiin marka dad jibad horta midaan ku sheegay ogaadeen waxa guulaysan la yiraahdo ku sheegay hal su'aal aan ku sharaxay ma garad jibahada ONLF lilay ONLF wa ogaadeen National Liberation Front wala soo gaabi wa qaras ma yaqal damay magac Soomaali meel wax uu kaga jiraa ma jirto suma garab ma yaqal damay fiiri marka Soomaali ma hadalkani ahlu janna waa kuma dhiraan kulligood ma sabino dad fiican waa kuma dhoway aniga qabiil walba laga helaa dad fiican iyo dad xun laakiin la soco dadkan inay u nugul yihiin cadow derbi waaye qoomiyada kale xuduud leeyihiin annaga maxaan joognaa meelo oo annaga kaliya ama fahmino annaga kaliya annagoo ah haddana iskala qubayno
ولهينو سومالي لانا لدها واسي كلا بحنا ولي بوحانا هادر إسا والاسي كلا بحنا هادر حبر حبر اللي سخفت بفاملو هوي سيدي وكالي عالم هذي واسح اي ديد واسح قطع عقارة حالي ازدقالو يعني قد حجر عنك فروحا بناك وكي ام هذي وارو قايد اني هو وادتك السومالي ادتك عدو ووتش بيوين مثل كينيا راعة احمد المدوي بك كينيا بلو صعدة ما قرأت وريه هو عدم صومالي حياته تطمس ورع قوني وني وإلهي كبقوني أحمد مدوبي وايو مركب مهوية أحمد مدوبي مسوى وريركلا مسوى سا مسوى حوية وان مريحان أحمد مدوبي وحياته دواء حياته دواء دارود وحوكي هاري وقادين لكن مدان كوشي ورسون يو قادين ما هارو قادين ما خالي دارود بخالي ماي وحوية كينيان كيساقا وطانيو وإما كا بدا صومالي رحبينو كوري تيو نعم مالو والبنا ها بعد صومالي asaga ku muurejin karo nimankii saxayeen waa ma jeerkan iyo habir gidir wa cidii doonana aadanay eeg axmed madowe imi kiniyan kini kini u arra adiga kuma aaminsanaba adiga soomaaliga shaqada kuma aaminsanaba soomaaliya oo taariikhda galo ogaadeena laga helaa aniga wiyahay hab ab gaala ahay waa isla ahay ma fahmino wallahi ana been ku sheegay ma aqaano ma fahm sadal kayge marka cadaw oo soomaali haystay ee qabiilada badankoo saxbada u tumaayeen نينك كليه وكيف كرنا ودقال ما يجا كده شيء تاريخ واقف حستا هذا أنا كوشة جي أحمد مذوب أنا واتشوس يقلب ده إحنا واتشوس ده إله يعني كبقنا إله ولا كبقنا ده ما ذا كبقنا وأني وده قسمي أحمد مذوب أنا نيو كنيو أيو عاملوية كني توجي عاملوية والله بذا لا بذا بذا تقوي كرنا يعني ما فهمت مركان نيو واحد كلا كير واحد كلا كير هذا كده سومال لان إذا كان سومال جديد تين سو أفلقات سومها سوماليا تين dul ingiriisa oo ingiriis adigoo kala oo labaxaniyood oo faca oo Soomaali diid ma hay wada hadal baa socda wada hadalkii soo ma socdo may waa ogahay I know macna waxa uu la jeedaa sheekada aad digin dad Soomaali oo mid ku sheegay mid ku sheegay dadkii oo dhan yaa lacayn kulli qorama wataan kulli go'd kulama dagaalabayaan kulli go'd xumaan waxa taariikh baan ku yir sheegay ee Soomaaliya iyo Soomaaliland aan xurriyadda waxa waa hor qaatay oo qoyiga hor qaatay waa nee waa taariikh oo gras hadda waxa ku sheegay waxa weynay qoyanaatay ingiriiska jabaad kariga tamaa waa ka baxda waxa weeye magaran saay politiska waa taqaana waxa waa ka taqaana oo danin wax fahansan ba tahay jabaad ingiriiska ka baxay dadkan ogaadeen region dhulkan la yaqaano magaca ogaadeen jabhada waxa ka dhigeen magaca reer jabhadu waxa ka dhigeen reer ba iska yaashay jabhadii kala Soomaaliya xoreeyay ama waxde qabtay in waxa wada hayn soo magaca asba ugu horeey oo Soomaaliya Sooma SDF SNM marka horta waxyaabo ay guul failed ka waxyaabo ay failed grooba waxyaabo influence ay soo dadajiyay waxyaabo sa kamida marka qoyiga konfurtana wali kala may kala goyntay adigu hadaa kala jareysa dadiga ku taala laakiin ma aan wax bajar kuma dhihin inay kala jareen oo ogaahay Soomaali ila had isku yiin aan ka hadlo yaa Soomaalinimadana ma diidi karaan qoyiga iyo imika waxa la wada hadlayaa waa in maslaxad laga wada hadlo maslaxad baa laga wada hadlayaa Soomaalinimo ogaahay waxaan ula jeed xumaan oo lama jeed hadalkay qaladaaga fahmi waxa ula jeedaa ogaadeen oo dhan maxumo isaaqo dhan maxumo garxajisa ku jira isaaqo dawladda oo boqortooya hawiya maxumo kulligood waniyo shakhsiyaad xun oo lacagaat oo qabyaalad ku adeegsado oo dawladda shisheey u shaqeeya meel walba jooga ogaadeen laga helaa majaateen laga helaa hawiya laga helaa wallahi hadda fiir koonfur waa ogeed si tamaalada la soo dhaafay dagaalada qabaailka ka dhacay wallahi fan gareela lagu sameeynaa lacag lagu bixinaa wadanka aduu abgaaliyad ka saab dadku waxa leeyahay abgaali kana ma gaar u isla ah oo isla tahay ogaadeen doodi waa ma doodo ogaadeen ani Soomaali ma doodo yaa qalan ha fahmayni oo nuu baabarta tahay wallahi ina ogaadeen iyo wiil isagaa faa'iido keenay 91 ka meel maabki daarad iyo wiil local baa isaaq maxaa laga faa'iiday waxba lagama faa'iiday laakiin gumeysi qof ku wada waxa ku keenay hadda fiiri meesha ay joogtay waxa ku keenay qolaha lagu xiray yahay corona virus laga dhumana anaga wadankeen waa dayacan yahay 20 kun oo jirada ilaalinay anagana meesha waxa ugu doonayna moralkay aadoon ma sadex taaki hello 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 ha solo ha mulido sahabi wa ku salaame wa ku maqlayaade hello abdullahi ali raha waxaan joogaa american kama garad way qabiilkaaga qabiilka sheekhal bal ila sheekhal
أي محاد مرها كله ذا نكى هذي هذا الكيس عربنا معناها وقاعدين إن نكررنا ربنا ما أرضي إن خاصين لقرر رجين وأنا لقرر رجين إن ما يروي جوا عن عن دوالك الجمل حاجة الله الرأي مرها حاجة الله الرأي سؤال شيء كتب waxaa loo maraya macnaha marka hore in Soomaalida in Soomaalnimada laga bixiyo weeyaan first one in Soomaalnimada laga bixiyo ma garad haye marka xigtana macnaha meel Allaah meesha joogaana in la geeyo een waxa isugu geenaya meeshan la yiraahdo een gobolkan NFD la isugu geenaya kulligood waxa ay tofi joogay waxa la keenaya NFD ma garad Kenya la reebad leey marka Kenya la geenaya kulliha ba si xal waan garsay sax marka nimankaas niman ay u aabeeyaan ma jirto waa niman zalimiina waa niman dulmi badan waa niman dadka macnaha islaamka nafta ilaahay u galay waxaan ilaahay xaqiisna ka rajaynaynaa insha Allah inaan ka guuleysano ma garad waan garsay sax waan ka guuleystay saaxiibadina oo ku salaamay intaas ayaan u soo gabagabeynaya hadalkayana kugu dheereenin in badan ma ku salaamay saaxiib sare waan maasantay saaxiib thank you ay thank you salaam aleikum waa maasi wiilkaasna ee waa maasi yahay wiilkaasna ee luqad faran soo qaban doona wiilka waa maqleysan wuxuu ila la raro waa yahay waa wiilkaas wiil ka san siin doona isagana soo dhowaay en horta waxaan idin sheegayaa on rabaa inaan idin sheego barnaamijka waan ku dheeraadaan filayaa en ninka qalbi dhagax leeyahay saagu jira halo halo soo dhowaay soo haye aku nin sheekada baan ay fudhi haye si qoto dheer oo la socda raaso iyo in barnaamijkan dagaal ku saleysan yahay beesh ogaadeen iyo sheekada dhex haye ay marka waxaan ku rajaynayaa in marka uu dagaal ku qabsaday reediina xajina waan ahay haye niman kaasu magaalada falaxa jooga ayay intaas qabsadeen waligeedna Soomaali taariikhda kamay dhicin dad maxaabiis waa inaad iska tishay waan garsay iidan new police ilaaho iyo qabiila new police lama waa qabiil iidan balashiyaano iyagu sameysteen iyo shacabkoodii ayaa hal mar dadkiisa mariyay kadibna maalinta ka dambeysay baa lagu soo duulay salaxaad iyo aageedo dhanna waa la sifeeyay waan garsay isso sawada baaystana cagta la mari walaalay marka ha haye atan ku noqod halkii degi lahayeen loo reelaa iyo ninkii qalbi dhagax xarintiisa haye qalbi dhagax horta in markii hore wajigiina tusay iyo wajigan imka lagu arkay waa laba wajiga aad u kala duwan waana munaafifadii munaafiqiinta haye oo mudab ilaahay aayadu ku yiri mudab fiina bayna dalika laa ilaaha ulaa waraa ilaaha ulaa waan garta minna ma haye waxaanu dhaxaysa sax marka munaafiqu ragaalku ka dareen waa runta sax kowdi haye marka xukunkiisu waa dil xukunkiisu waa dil ninka waa dilaysan hada aragtay milka ah feras wiini di feras wintu dad ku faafi soo kansar bas kama jaro ha sax waa kansar waa la ka jaraya meeshu meeshu ka taab marka waxa leedeen ninka kansar weeyaan oo iska jareen sax ha adiyad waqart in fariinta sheekada uu dirsan xayti hadaan qabiilkan ogaadeen waxaan ku talin lahaa in rohingyo in Bangladesh loo raro sidii rohingyada laga guro Bangladesh loo raro ku talin ogaadeen ha taa luqadda ma fahmiyaan ma kadiis ma keenayaan ki fahmiyaan wanaagu kiriyan kii fahmi yaani bangladesh kida ah mid kale ila buurida waxa ku sheegaya ah in
جامعات ما قالها منو قالينه كل جامعات بان كبحبت كل يسني صاروا ولا عارف مستوى قاي مستوى قاي ماريا ماريا جاي قانون افحوش جاي قانون افحوش جاي قانون نيكي نيكي مركز ويت له هدي كل ماي وان وان دي سنه قف ما تقان لو ما قبطت دي موقتي marka waxaan ku leeyahay ir ku hawaaro isa qowaaro uu yahay hawaaro ciise iyo cidba cidba tumaalaha guul baan u dareeyaa waxaan ku leeyahay idinkuna xaga kaga soo durka anaga waxaan nu doogaa tooga faafana inaan suugnimo wariye ma hadlay taliye wariye basan ka joosh ha way saasay samaynayna waad mahadsantay aad ma ku salaamay gudoo sa hargeysa joogta miya way wiil ka soo wiil shaqal waha hargeysu gal soo hadii shaqal hargeysa aad u joogan way ogaadan yiri jaamacad ba ka baxa lagama dhigi dawan ka dhigisanayo waxa san magaraas ninka taas ku qabsato war jaamacad ka maad bixin waa dawa dhib moqto qofka haduu been sheegayo lamaan been ba jeegsa lagu qabto warkii laga yara meereysta marka kule ogaadin jaamacad baan ka baxay leh jaamacadu ka baxayti jaamacad geed hoos uu ka soo baxay ya ogaadin english waa leeyahay baratay maanta mid ba english luqay ugu soo diray english buu rabay inuu igu caayo moqti suu soo qoray wallahi qosalka ka dhamaanaya waxaabu soo qoray ninkaas u dee uslaha ninka english magaraansa english buu uslaha taaga ugu jooga marka bila kalsooni buu ahaa uusan ninkani mawlid kan waa ka luqadaha badan ku hadlay ninka balyaro badan soo islaamay illa hadda ingiriiska uu soo qoray oo ku qoslay ya illa hadda ingiriiska uu soo qoray oo ku qoslay walaa waa waa tusay soo saasay ku jiray shugu waa tusay soo ila hadda english ku soo qoray macawada waa ku qoslay wala ya wahbu qofku ma taqaana wahbu is dhaxdigay waxaan english saxay oo magaraas aru english ka yaani malihi qof english aad u qaldo magaraan saayid ma qaldana moqsi qofku english ka ma qaldana moqsi والله هو قصلي سام والله هو قصلي سام بشوي الله يا وش هذا كان يو وحن أي كسو هذا ليان مل والبوح كاو وضد مرنا ضد خبرية ضد مرنا سكر دقي يوح كله بري هذا درنا شو تسوي عد إذا كده نسا أنا وهم تما قال لنا أنا وعدنا وبشين دول لكن رتا قال لنا الحياة بعد كقصي سام وما تسوى عيا شوي يا لا يا فقصلي واي ورميت وحيرسي وحيرسي كلي باي مكلا يسود دردري يا ادو بدن اصحاب تاه تقف في سوع ايه كادي هل كما خاصو قوان يسو اروح يميني واروح يمي نيما كاسو مدويسة واحد سراب بعد واحد سراب بعد ودويسة والموكتي واي هي اكن وبدون موكت call right now well وحسوني calling مالا calling بوتشي دبان ماليني instead getting absent about Ogaden وح instead بو سوقري about absent بو هادانا سوقري getting بو سوقري people يو Ogaden وحبوس كل حتاري let me know bu sidii dhamaashaa suuudi know me let bu soqor wa qalb let me know bu jeedaan malaynayaa in wuxuu sidi soqor how much you wuxuu rabay inuu raahdo how lacag intee lacag wuxuu rabay english uu ku raahdo lacag intee leeg baad ka sameysaa magaraan saayil in
العقل تيل لك بتكيريس أنا واحد ويا يوتيوب كان العك ماله وحمودة يا هنا يوتيوب كان يوم مقرن ساي لايف كان على العكيري مركز ساي شو ربي وحو ربي إنه مقرن ساي إسر هذا ده العق تيل لك بتكيريس ما يسا وسوق وري بروكستين in each make how much وحنا عص وغلط وإنجليش غلط وين وحيسح كنت هاي let me know how much you make on each broadcasting acting like a television or a journalist قف وين صار صغرى وحنا صار صغرى as far as وحش واحد ترى ذا سن نو هاي حدد معلم وحول معلم بات شيء قتينا تهاي لكن معلم قصاو مرة غما يهربين وراه واحد broken English أيوة كهله is a broken English وحوي ما كده ربطت عصو عظمه مثلا as far as I know a teacher don't act like that بوسري ده وسوري سي teacher كي as far as I know نا حاجة دمبوقلي وقرط عصو that's a broken English ما قرط مركاو حكوري you're writing a very very broken English مقرنش أي in broken English بس أقول سوي خاتك تلفون نقص عنا وعي تاو مقال جيجي وعي وحنا ندم كنا قنينا كولس كنا قنينا واتساب بدأ وحبذا فريمة أدو بدن بالي صدري تاو هذه صدر صفا في كذا أد بالي رش غنيه أد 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 وعي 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 هاي كذا نحول نقص way hey ninka subuun shaqal baanay ma way waan iska qabanay barnaamijka horta waxaan rabay inaan magaran saytaha ku soo gabi gabi caawa maadaama aan waqti badan ku jirnay in codad badan oo sirana waan haynay maxaa kamid horta aan mid iyo labaad ka dib geeyo mid iyo laba inta ka dib geeyna muxuu soo qoraya kan annaga tii dhawreey meef soo garaacitaan ka yigeeray day waxa كليب أباريه حاسوات نوادد سوقراء واي برامج كواحن تعالى انتاس إلا نكسوق بقوين عاوة ومقران ساي عن انتاس كدينو واي كنما كنمحو يوسف والله في صدر وكسب حي الله في صدر برامج كانوا شركري قبيلوني كشاخ شرر أدب الإسلام يا دمانتين إن واي كليب كلا شو تربى كواكم كليب كان كلا جوية وحار ربع مركع وحلا كلا قرن أي مشرو أدب الله قاري شو ذا كان كان لي صباح هذا سلودي بوجادي شو شو نيو أرتوى حتى هذا شو شو عضتك تجمع وده جيسنا واي وروان سكر عشان ده جيسنا عضتك أدب الإسلام عضتك أيقوب بدن marka barnaamijka caawinta subsidiyada ee adoo ma santii meelo joogtaanba barnaamijka si shar gareeya waxaan rajaynaynaa inaan arimo badan aan soo wadno waxaan leenahay dhamaan ummada Soomaaliyeed guul sheekhal guul aad baa salaamun salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala